tale lidt sammen, måske derinde, at det kunne passe sammen i dag. Herre, salam alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Tadkiban sugaya. Det er selvfølgelig enige om at arbejde sammen derude, da de først sad der. Programko haladaha. Og vi troede egentlig, at vi var så der. Men så kom de alligevel op til sig. Marka. Shacalkii midaha dhalay waaye soo dhawaada gabadh walay sheer gare dadka soo casuun please and please share dhe share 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 ana dadan soo casuumay waa sheer gareenano waa atoon ka tatiye ubax thank you so much amaad xishoonaysaan naag oh okay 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 waxa soo galay waxa soo galay maxaa la yiraahdaa magaca maxaa u bixiya talo shin cidus dhuusi jira soo galay marka iska dhaaf jinacu marka la cariyo wuu qarmuun yahayno uf I hate that but it's okay oh my god timaag xag dambe ka muuqdano what's going on khimaarka ka dhacay خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت إجدا ونس أدون كدع الذي سواء السلامي سلام قالي وكشك إيا لابتك سوق ذي هوي أدون كدع الذي أخيارت إجدا ونس سواء السلامي ولا ليا حتى وتشعلك بالغ هذا يوم كل هذا يسوق يسوق نركز كأنس كبحي مرضان ويني أنا وتشعلك مرق لغ هذا يوم كل هذا أجهز كل إلى السوق له نعم سؤال ولال قف نين هدو أفك كولا سو غلو مكا هلاي أما وحكو داريمين إنو كا هلاي يا نعم سؤال ولال قف نين هدو أفك كولا سو غلو مكا هلاي أما وحكو داريمين إنو كا هلاي يا بليس عاوية إن أنت محيي ويديسي ولا لي لف سومالي قو إبران كاهي وعليكم السلام أمو بليس أم بليس شير قرية سواء عسو مددك وحالا دهاتش عيلكي مرحا للي برقرامك عاوة محالا هيا عاوة عيلكي مرحا للي بالا هيا صوت دوال مونو صوت عاوة شيكا معان أياد هيسا أوه سميرة سميرة مركا خياري صوت دواذا خياري وإن سلامي سلام قالية صوت دواذا يعني إنو إيقه هلاي سيكو غران نين هاه سيستر أنا كو جوابي أنا كو جوابي أنا كو جوابي إسوك أذيك بوحو داونا يا وحيرة أنا كو جوابي والله جوابتي أنا كو هايو ولي بس ماردو لوق لوق بي صامرتانو waxa la yiri luuq luuq maro laamiga iman doonta duu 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 anigu dirtaan u socdaa hello ummu mahada hello kashka thank you and waxaan rabay inantu su'aashay weydiisay inaan ka jawaabo su'aal wanaagsan sister ku haya please and please dadka soo casuuma share gareeyo qof walba markuu sheer igu soo dhufto ayaan kaaga jawaabayaa sheer qof walba sheer ha soo qoro oh my angela sister please jawaab qofku qoslin marka aragto please jawaab qofku qoslin marka aragto hello sirach wala la soo dhawo jacayl ma jiraa allah jacaylku xagaana ku jirin sister igata isugu dhakan waxaan iska bixinayaa maradana iska bixinaya jacaylka marka laga hadlaa aniga waa kululaaday waa kululaaday jacaylka ba hadii laga hadlo aniga dhanba waa la isaaqaa marka waa inaan iska dharka waxaan kugu yiri maradan mara weynaan xidhnaaday marka waa inaan jaakadii weyn dii waxaan barnaan kala imaaday funaanadii waxa iska dhigaa isugu aniga jacayl alla iga abuuray shaayilha ima qashin way maya marada ma dhigaayo subxaanallah walaalo maradaydii waa xidhanahay ee waxaan ka dhigaayaa calaashaan
waxaan xidhnaa naga tag jacayla laga hadlaya, naga tag jacayla laga hadlaya, aamusin gaarlayda gurigee jacayla laga hadlaya, aamusin walaal odaygii baa naqaska igu dhijiyay, naqaska jag. Intaa waxaan rabaa in la sheer gareeyo qof kasta oo sheer gareeya, walaal halkaasay ku qoranta jabad ha i xasuusin jacayl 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 jacayla na cala ku taalo jacaylka waxaa jiro ma ahan no Marian jacaylka khalad baad ka dareentay sug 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 ubaxay wallahi waan kuu jawaabayaa sug walaalo odaygaa waxbuu daawanaya bliis ila ixtiraamka jacaylku ixtiraamka ka mida no jacaylku siduu u egyahaana idin sheegaya isugo isugo walaalayaal bliis an bliis odaygii baa naag makeup isu daawanayaa maxay ku dhacay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarak jacayl ma jiro ayaan aaminsanay wacalaykum asalaam ayaan badan sadhawo siracho walaalo waxaa la sheekaysan qofkaas ma aragtay cagta hoostooda kasoo qaad dadka marka lagu joogjoogsado ma aragtay besle jacayl la-aan nolol male sister saasa u dhuuqasa jacaylka hadda saa u dhadhamiso hadda jacaylka dhadhamiso jacaylku waa nolol macaan oo qofka haysata dareemi kara oh exactly anaa kuu sheegaya haddana idin sheekeynaya lacaga inan baa waliba su-aali weydiisa sugano wacalaykum asalaam nim ciita muuse my sister dadkaa waxaa laga soo qaadaa dadka xagga hoose cagta dadka lagu socdo maaragtay walaalayaal bliis an bliis sheer garay horta bal aniga waxaan jeclaan dhaho ma aaminsani qofka markuu aaminto nolosha ayuu ciyaaraa ku keenaya may that's no way dadka jaceyl ma jiro dhahaayo nolol baa ka can you see wadnahayga calashaan aniga dhan bay meel ay degaysa haddan jaceyl loo soo qaadano laakiin hadda idinka waramaya odag mar bal waan weydiinaya markuu dhammaanaya programka isugno banoedi fadi ha wax yar kadib bay dhammaanayaan buu yihi wallah walaal qofka waa la xitiraamano xoogaa waa layar xitiraamano xitiraamku jacaylku ka mid yaa bliisan bliis sheer gareeya markaad sheer garaysan caawa naciima waxay idiin soo dhigaysaa sekretka jacaylka ayay miiska soo saaraysaa ninkii ka faa'iidaysanayano ka faa'iidayso ninkii aan ka faa'iidaysanno ka faa'iidaysta anigu ma rabi dadka ma idhaahdo iisoo camira iisoo camira oo kama hadloninayo naags dul saaran may abadan aslantaas waan ka weynaa ilaahay meel sare iga saara laakiin waxa qalbigay ku jiraan walaalahay rabo in aan la een maxaa la sheer gareeyo guurka cadaanka ka soomaalida dhaama labadaba anigu waa soo maray labadaba waa soo maray hoogayo bayaan hay ma waxaad moodda inaan soomaali inaan nin cadaana kaliya ka horreeyay labadaba waan soo maray marka labadaba waa idinka sheekeynaya walaalayaal don't go away meel ha aadin walaalayaal ubaxay bliis ha la hadlin walaal waxaas ha la hadlin waxaas waa iska caadino marka naagaha gabdhaha dhahaayo nimanka soomaaliyeed ma lahan romantic maahan anaa caawa idin sheegaya differentiga xataa waa idiin sheegaa horta bal sheer gareeya qof walowba waxaad soo qortaa sheer waan sheer gareeyay halkaana waan kaala socdaa qofka sheer gareeya iyo qofkan sheer garey wallaahi dabeedna waxaan idiin sheegayaa differentiga okay
akhyaar isoo dhawaada caawa arrin xasaasiya laga hadlayaa. Suraya waxay tiri share, thank you, waa kuu jeeda sister. Subahil, waa runtaada walaalo, ha u jawaabin please, waa ku baryaaye. I did, Laila, thank you so much, thank you walaalo. Caawa jacaylka laga hadlayaa, maasha allah. Oh, Suhaib, thank you so much. Sister, iska day waa la yeesayaa, Ilhan waa la yeesayaa qofkaas, aniga I don't care. Duufka siduu yahay baan share, hodan waxay tiri share, sadarka waxay tiri share, thank you so much. Love you guys. Odaygun hadda markuu dhamaysto waxaan dhahayaa isoo barbar fadhiiso, dabeedna waa idiin sheegayna. Waxay tiri asal, waxay tiri yaa macaan ninka soomaalida iyo ninka cadaanka ama timir baa yaa macaan, maxay waa sheekadu nimco. Waxay tiri share, thank you so much. Okay, se abshir walaal, waan ku salaamay, salaam beer kasoo goday, soo dhawow. We share below, thank you so much. Najma naciimo waxbu daawanaya sugno ha dhameeyo waxaas. Wallaahi waxay tiri yaa macaan bay tiri ninka soomaalida iyo ninka kale, anaa wareydin haaye sugano. Danmark lukkede kun et enkelt mål ind i samtlige 8 kvalifikationskampe, og derfor varsler truppen om ro i den første gruppekamp på søndag. Det er fint, vi får lavet de fejl i den slut, hvor den begynder, så så er det forhåbentlig slut med det. Bare det, at vi er her nu, og wilka reerga carab sheer waadhahay, thank you so much. Qofkan caytamaya meesha ka tuur bliis. Yasmine walaal waa idin baryahay xagga hore ma aragtay wiilka caytamaya hooyuu leeyahay, hooyaa dhashay meesha uu isagu gacanta kusoo qoraayo ka soo baxay, cirka kamuusan soo dhicin. If you don't like go, walaal wuu rabaa meesha, wuu rabaa, waxbuu ka faa'iideysanayaa, laakiin sheekadu taasun bay ka gaadhay. Isagu hadaba odayga haddu dhamaystay baby erufari. Så kom skat, kom med hen. Kommer der film nu? Film? Nej, kom. Der er nogen, der spørger mig noget. Hvad skal jeg gøre? Der er nogen, der spørger mig noget, så prøv. Nej, jeg skal lige. Nej, jeg skal bare lige spørge dig noget. Har du så også noget i din næse? Skat, der var en pige, der spørger. Hun spurgte mig. Hun sagde, hvem har sagt, at jeg elsker dig første gang? Kan du huske, hvem sagde det? Sjekke, hvad er det? Hun kunne dig. Marco går og siger, at jeg love you. Come on, baby. Then. Who said that? I love you. Who say first time? Cannot remember. That's, oh my god, that's embarrassing. I cannot remember. Can you? No, I can't remember. That's why I ask you. I don't know. Ah. Cannot remember. Allah ebe. Ma hasusta kulaha. Really? Yeah. Why? Both love each other. Yeah, but from the beginning, the first day, who said that? Oh, baby, I love you. Vi, du ved godt, vi har skrevet frem og tilbage, frem og tilbage flere dage. Det var ikke, vi faktisk mødte en anden dekti, og så begyndte man at sige det. Ja, ikke også? Jo, det er ikke bare for to dage, så sagde vi, I love you, vel? Ja, har den i din tur til mig, hvor du har. Nej, vi skulle lige udvikle det. Ja, ja, Wait a second, guys. Share grey, please and please. That no, they have been torturing no. Sifiana, hello, family. Ha ha! Hello, family. Isuk. Must go share with someone. Gonna yawa lal, please and please. Isuk. Okay. Wa ana idin kachuabia. Wallai wuhu hai no. Wa ana wuhat kifa idin sani sini idin khatta. Okay. Siba kabda ma arakte. Hada yawila shagadi ani man kadaan ka ma arakte. Ama kabda kadaan ka. Tamu ha. Ada yuga faida yano. Wait a second. Så lapper der jeg. Hvem er ude på toilettet der? Nå.
toilet, så går man ind. Jeg kommer ud, og så står du lige foran. Og mor, jeg kunne komme til. Ja, men så går man lidt til side. Her er det ikke her, eller han. For han skal så med det med i dag endnu. Her er det, Mølsak. Kom, lad mig sige godnat. Kys og krammer. Hjælke, hvis der er han også. Kan du sove godt, skal jeg? Godnat, sov godt, sov godt. Okay, men hej da, for jeg lader mig sige, at han mener i sen. Nej, jeg må jo aldrig ikke kage. Okay. وحي اسك بلا معنى ماركتي وحو كما جوابي بيكوز ذات فور بدن باجيرو وحيا بس بلا معنى اسك سو قراي موقتا اسك قرون ما اها معنى كو قر انت عدان كنعب ان بلوك ايدن سارنا اوكي كر سو كوتسك ال اسكرا سو كوتسك كونيت كونيت والله محليري وبحي سو مانكو اي كالا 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 وامر خاتينو جعيل قمريسي واي كال هوي خبر السلام عليكم كده كرسي السلام عليكم السلام عليكم ابتي دي كرسي ابتي ابتي خبر ير خبر رمانتي وإذن سلامي تمانتي سلامي يا سلام عليكم مركب حتى هذا ونسيحنا يا هبين وناكسن كده هبين وناكسن كده هبين وناكسن كده هبين وناكسن كده دي هبين وناكسن دي ور هبين وناكسن كده يا بسير هبين وناكسن هبين وناكسن ها سيحو عدبا هبين وناكسن هو معا الوقت شعلا كنت شعيلك هدي أن شعيل ترين thank you so much ودناد ويلكي قو صدرتين thank you thank you thank you and by the way مقعيسة وسكرية سكرية أيالا دها مقعيسة نبي أيانوكو مقعطارة صحابي ما شاء الله ما أهان وحيرا مركا وامريحي تعالك ولا ليال جمليحي تعالك صبحي واي مركا حرت سؤاله يا سوقات هن سوقات ولا لو سحدي وتكي وعليكم السلام نمعو محي دافي انت عدان كنعب ريدا ميشن وح كفايد الناس اني قعنت تاغا نعيمه ولا لنكا بلا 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 او ما هذا وحي ترويلك يا مقعي سواي ما شاء الله ما شاء الله سكري وحن ربائنا نقبر في عن سوغوري ما شاء الله يسر هذه هاي سو كوت سكيت كر سو كوت او بي سي سي مون تو ذا سكيت كوس كونيت ال سكاي ماي سون سكري هيز فور ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله انا حتى سكري وريالي مقعي سكري ومقعي جري وري دها انن با وحي ويديسي وحي قد تري thank you so much the mentoring thank you thank you thank you thank you إنن با وحي ويديسي أو أي قد تري ومقع في عن ولالكي أنت على هيا أوه ما شاء الله سكري وعن ومقع تشيفنو وليبا داد كان ويساق قابيانا وحي دهان زاك زاك باي قويران انت بدنو لكن زاك ما هو حان دهوا سكري زكري على دهها maana dhawayto waxa timi doon weyn oo ay nabi nuux ka sheekeynayaan ayaa dhayn maragtimi moogtay markaasan geeyay markaasan magciisi buu arkay hooyo magacayga arag halkan buu ku yaala zakariya ha hooyo baan ku dhibo fiican baan ku bixiyay moogdo caawa ma daawata baa i haysa saddex dii ha baynimo ayaa igu gaaray oo waan ka xumahay walaalo iskaad kam Defino. Yeah, but you have to. We have to answer that question. Yeah, yeah. We talk about it. Yes. Yeah. Yeah, we don't know. We cannot remember. Degay so wuxuu yiri ma xasuusto sheekadu say u bilaabato banni sheekeynaya waan hal mar wallahi waxaan ereygan aan hada soo wada waa hal muhiim waay fafantin gabdho how marka nin la sheekaysanaysan ama ninku ha noqdo nin Soomaali ah ama nin ajnabi ha noqdo قف عاد one day براتي ما دايسيد baby I love you no not one day ما دايسيد baby I love you that's not nice قف كمركة at feeling كدرينتو واحد ترى واحد لدور ربيتان وليقى قف ملا ديت قريسة مركة قف لديت قريسو واحد كدوباحين يا تشركة ما أركت وعليكم السلام جميلة وعليكم السلام دمانتين صدو هذا خير ثانا سلامين سلامتا ولا ليا اللي قرا لي هذا وين يرمقنا مركا هدا نصو نقضي السلام عليكم دمانتين قفك مركي عاد دور ميلو كو كلانتان ما عرفتي
ee marka ugu horeysa ee aad telefoonka markuu message kuu soo diro jirka dhan baa ku dubaaxinaya wallahi been ma idin sheegayo that happened to me aniga dhan you know like laakiin waxa waaye qofka saa isku barataan baa muhiimano ma fahantay waxaa jiro gabdho fara badan oo soomaaliyeed oo ka xishoonaya dariskooda inay nin cadaan ah ama nin soomaaliya oo jecel ay soo dhaweystaan hoogayobay waxaa lay dhahaya ninkaasi waa reer hebel hoogayobay waxaa lay dhahaya ninkani ma aha qoladii adduunka ugu sarreysa baabuurta lahayd ma aha ba lay dhahaya allabaye waa ninka soomaaliga marka laga hadlayo moogta thank you so much dhammaantiina ninka raba inay waxu sheegaan lakiin walaalayaal bliis aja waxbaha siinina noo iska dhaaf qofkaas laakiin su-aashu waxa weeyaan saad ku ogaan kartaa qofku inuu ku jecel yahay dhegaysta gabdhahow hadda wiilal fara badan iyo gabdho fara badan baa wallaahi been idinma sheegay gruubkan iska guursaday ilaahay isu barakeeyo welina isqabo hadda maalin dhow waxaa layga casuumay sweden baanu tegayaa insha allah kuwa igu dhowow sweden bay joogaan ninku marka uu ku rabo ereyadu kugu bilaabaya waxa waaye haa walaal salaamu calaykum quruxley quruxleyda shaxshaxleyda asalaamu calaykum buu kugu dhahaya moogtaa intaa marka uu kugu bilaabo qaar baan u jawaabin gabdhaas yara xariifiya moogta masaxa leeyihiin asalaamu calaykum wacalaykum asalaam war ninkow adaan kuu sheegayaa wiilkow gabadha markaad wax ka rabto asalaamu calaykum quruxleyda iska dhaaf waxaase soo qorin waan ogahay salaantu inay faral tahay oo ay kaa qaadayso laakiin intaasoo nin baa usoo qoray asalaamu calaykum marka intaysa asalaamu calaykum eegta waxay leedahay asalaamu calaykum tasay wada hayaa wari dhaafa wacalaykum asalaam bilan aadan soo dhawo walaalo laakiin qofka markaad wax ka rabto waxaa la dhahaa for example oo kale dhegeysta nimankow nimanka itan ku socotaa assalaamu calaykum waraxadda bilan oo kale for example bilan oo kale ama asal oo kale ayuu qofku wuxuu rabaa inuu wiilku shukaansado waxaad dhahaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bilan walaal waan ku salaamay salaan qaaliya haddii aad biisi tahay iga raalle how hadda dhegeysta nimanka buuga ku qorta haddii aad biisi tahay iga raalle how laakiin markaad awoodo uunbaad iisoo jawaabi doontaa walaal salaan kadib walaal baryahan oo dhan waan ku eegeeyey markaa runtii dadnimadaada dabeecadaada ayaa isoo jiidatay walaalay markaa waxana waxaan ahay eeg intaa markaa tiraahdo way soo jiidatay baad waxaad dhahaysaa magacaygu waa hebel ha magacaygu waxa weeyaan baad dhahaysaa wiilka reer bardheere waxaan ahay wiil guurdoon ah markaa walaalayaal ma isbaran karnaa walaalay macaaney haddii walaal tegastigaygu ama hadalkaygu uu ku qanciyey waad iisoo jawaabi kartaa haddii kale you know like igaraalahow bes buugaad dhulkaad u dhigtay moogtaa wixii o dhan dhulkaad u dhigtay imise gabdhood baa waxaa loo soo qorayaa asalaamu calaykum abaayo war yaa u baahan sheekadaas intaasoo asalaamu calaykum gabdhaha way buuxisay ma fahantay asalaamu calaykum waa buuxsamay marka qof walba intuu saa u eeg wuxuu leeyahay oh asalaamu calaykum okay dhidleed baa hore lagaasii saarayaa laakiin markaa markay saddex cisho laba cisho kuu soo jawaabi weydo haddii aad gabadha sii jeclaatay mar labaad u qor waxaad u qortaa qurux badan asalaamu calaykum ii waran waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabto walaalay waxaa laga yaabaa hadda soo yara marmar ma ogtahay ha odhanin hadhow baan ka hadlaya laakiin hadalada layska ilaaliye waxaad odhanaysaa walaalay waxaa laga yaabaa walaal inaad biisi tahay ama aadan arkin masajkayga walaal telefoonku waxa uu ka fudud yahay maxaa la yidhahdaa tegastige walaalay macaanay iisoo dhig telefoonkaygu waa kaasi haddaad awoodo isoo wac walaalo waxaan ku rajeynayaa maalin wanaagsan salaamu calaykum allaayaa macag intaasaa loo reebaa moogta dabadeetana laakiin dhegayso hadda labadaa shay oo keliya haddaad isu daba mariso bes waa dhammaatay waayo gabadha maalinta ugu horeysa aad shukaansato ee aad ugu qorto intaas haddii laakiin aad ku bilowdo haye asalaamu calaykum xalanay xulunay cadaanbadanay oo dee dadka dhanba asalaamu calaykum bay leeyihin maxaa maad hadashi dee warka keen khas caleeg adduunkan ugu necbahay gabdhuhna waa ila mid warka keen ma war la wareegtaa waa maxay warka keen warka keen warka soo daa
قال هذا الكود وقلف سنة ولا لي الإله بني كل دار شيء والله يعني هالكسب حنوم تمر كقلف سنة أنت عصوا قلف سنة ما ركتي ورك سودة ما عصب ما حجرة مركي قبل دي حد لي وين حلي هاي نعم حد لي حد لي وين سقط شامد يا حمن فتة وين لي عيب أبى الله قدر يا هذا وأوجان خس عليك أو ماي جاد والله هبل بدن أنت عصوا هبل بدن يقول رأسني إله بني كل دار يأجى مرك دم بنا eg degayso marka dambena hadhin degayso inaadir telefoonkayga ayaan ku reebay waana soo wacday weeyde maxaa isla qaliyeynaysa maxaa isla waalaysa hadda ka waran feed iyo laad budurbo ku bilaabay haasaa ma yaqaano gabdhahana anagana shaydaamin baan hawan u jaakinaano marka san waxaan dhahan ha talo muxuu soo quraaya biyaha ku dabaashay iska da hadda waa wiilay gaad gaadaysay oo intaas oo dhan gaadayso daba ordaysay gabdhahow iska daayo oo gabadh kale oo magaalada dhinac kale ka joogta ayaa ku soo boodi doonta message-ka moogtahay marka waxaad samaysaa inamada walaaladiina markay idin soo doontaan salaam aleekum walaalay ma fiicantahay seetahay ma wanaagsantahay dabadeedna waxbaa loo qoraa horey baa looga jawaabaa hablahow isadkaydka iska daaya wiilka kula sheekaysanaya gabadh kale ayuu haddana xagga kale kala sheekaysanaya iyadaa kaa qaadaysa already ma fahantay dabadeetna sheekadii markay halka ka bilaabato waxaa tiraahda adna dee haa aboo salaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal waan fiicanahaye walaal eeg wiilka wuu kuusoo bandhiga wuxuu ku yidhi waxaan rabaa mustaqbal ayaan rabaa mustaqbal ayaan rabaa buu qofka ku yiri moogtahay marka waxaad leedahay adna runta sheeg haddii ninka aadan calaashan madax banaanayn ilaa inanku caalamulqayb maa kuma ogaan kare haddii uu maxay tahay calaashan qofku lagu qabo waxaad leedahay walaal ha igu soo khaldamin am sorry waa lay qabaa wiil baan ismahersanay waa ka laakiin hadalka wanaagsan waa sadaqad hadalka wanaagsan waa wax fiican waxaa sida tahay daacad ugu jawaab waaybaad luuqa marmaraysaa leedahay waryaahe xaggaad joogtaa nin yurub ah haddaa waryaa aniga waxaa tan afrika kaa keeno afrika maxaa keenay calafku wuxuu tagaa afrika wuxuu tagaa asia wuxuu tagaa wadan kastee qofka waa la qiyaasaa waxaa la yidhahdaa asalaam calaykum walaal bye macalin buuga baran buuxa wan sheer thank you so much saaxiib thank you marka sadaqad weeyaan qofku ama afrika ha jooga ama asia ha jooga ama yurub ha jooga kanada ha jooga maraykanka ha jooga qofka waa loo jawaabaa hasal wanaagsan baa loo jawaabaa dabadeetna haasaa wii halkii buu ka bilowday moogtaa hadda waxaynu ku hadlaynaa dadka social mediaha contactiga ka sameeyo ma ahan dadka face to face u kulmo ma fahantay dabadeetna wiilkii telefoonkiisii buu kuu reebay dabadeetna haddad gabdhuhu waxay had iyo jeer telefoonka waxay dhahdaa maxaa la yidhahdaa sawirkay ku caranaan moogta talow suu eegya oogayo bay mincha baasta waay saasay u eegaan moogta nimankuna ka daran internetka waxay eegaan profilkaysaa wada eegaan horta qof aan profilka picturekiisa haysan ma og tahay 80% inuu ka janis badan yahay inuu calaashan ka janis yar yahay qofka aan haysanin maxaa la yidhahdaa profilka picturka haddaad profile picture haysato waa muhiim diritaa tahay baan kuguri because already halkasaad kaegeysa waxaad leedahay hoogay naya waa qurux badantaha wallahi ama makeup ha u marsanaada ama yuu u marsanaan imaan say u qaslaysatay lai bishmaha inaan ku yar agdhawaaday heesa xoogaa oo wiilkii waxaan kugu dhintay oo kiyaar isku taagay sidaa isle I don't care wallahi wiilka saada qurux badan yahay ha laakiin qof aan baasaboor bahaysan oo waxba wejiga u saarnayno uu madaxweyne madaxweynihii turkiga madaxa u saaran yahay ciidina lama waxa weeyaan hog madow gacanta geli waaya aniguba ilaahabay abuurtee ma raadsadeen no way midda kale walaalayaal denmark xataa maarta anigu denmark baan ku noolahay waxaa jirto meel yaroo dating site la dhaho muslima alla maxaa la dhahaya muslima maa la dhahaa nimanka iyo naagaha muslimkaabaa iska date gareeyo been maydin sheegay walaahay labadaas markay iska date gareeyaan meesha qof saaxiibada aniga caawiya anaa u sameeyay profilka anaa caawiya dhib ma lahan waa okay baan ku dhahay naasow nin muslimna ma raadinaysid baan ku dhi naa kaale halkan galne muslima maa la dhahaa talo i think muslima la dhahaa
gabadhii waxaan ku eegaayay maskaxdeeda moogta saasay u eegta waxay tiraahdaa oo oh, bigjarkaa may haysoo agmarinkaas inkeera la kugu rid hayso agmarinin bigjarkaas kaas ma jecli kaas ma jecli wax alla wixaan bigjar u saarnayna waan ka wada boodboodnay sawirka shidan waa lagu dhawaadaa hallow sawirka shidan waa lagu dhawaadaa xoogaa laga yara durkaa moogtaa marka profilkii aan wada aan lahayn maxaa la yidhaahdaa bijarka lahayn oo dhan waa ka gudubnay aniga gabadhii waa ka wada gudubnay waa ka wada roornay kuwii bigjarkaanu kala doordoorana ama carabtuu joogaa oh my god waaba dheenish hadda soo muslime naakaas ma aragtay wuxuu kuleeyay gabadha t v-ga inaanay daawaan baan jecelahay iga turki markaasay waxaan kugu wari dayay qosolka ayaa naga dhamaaday wallahi been maydin sheegay gabdhaha ogala ku yaca hadda muslimo muslimo dhiigko muslim muslimo dhogton baa la dhahaa idono waxaasaa la dhahaa waxaan idin idhi marka wiilkii marka intaa isla sheekaysataan ee intaas ii gasho wiilasha iska daaya naa xagaad ku maqnayd maxaad isla xariifinaysaa ha xagaad joogtaa markaas isagoo finland joog wuxuu ku oranaya waxaan joogo africa been ha sheegina walaalayaal beentu horta runtaada dambay ugada yeelataa sax ha sister muslima dhiko iyo muslima dhekar baa la dhahaa idhano dhaafay walaasha wa ah soo dhawow sister dhegeysta sheekadii markaad hadda ninkii baa wuxuu dhahayaa wiilkii baa kuusoo diraaya messajkii wuxuu kuleeyahay eg ninkii xumaaba hadda soo galay waa ninkii xumaa hadda waa no go hasaawiba hadda soo galay wuxuu ku leeyahay abaayo bari ma weyn tahay anigu baridaan ka helaay baridaadu ma weyn tahay wuu kugu bilaabay ba already already wuxuu kugu bilaabay baridu ma weynta abaayo naasa waaweyn aan ka helo xabadkaaga waliba naasa ma dhahan hataa xabadkay dhahaan xabadka no xabadka kor ma u taagan yahay ku dhahaya no already waa ninka waa no go hasaawa waay abaay horta skype ma leedahay wallahi waa soo shaqaynaya waa daal abaay abaayado shaawarka ku jiro hal xabo ma igu dhufan kartaa sawir yar iisoo diraan caw ku seexde waa hasaawe baktiyay oo mataga afka gacanta layska geliya waa matagaysaa ilaahin kugu dhaariya kaas waxaan kugu odhi nimanow waxaa iska daaya haddaa rabtiin inaad gabdhaha heenatiin oo gabdhaha ah alla necbiya abaa dhexdaada xoogaa ma leegtaha markaas shaawarka abaa shaawarka intaa gashid xoogaas hal sawir iisoo qaad kaas karoor ish bay tiri magaceedi karoorka wuxuu kuusoo wada male haddaad isguursatiinna beri toole marka naaskaagu dhaco futadaadu dibicdo ayuu kaa tegayaa oo kuleeyahay gabadha dariska ee dabada iyo dabkuba u taagan yihiin buu ku rooraya markaasuu afar kula aroosaya taasna markay dhacdo haddana mid kale sii aroosaya ma fahantay kaas ka fogow inta adduunka intaa ka fogaan kartid karoor kabaa farta ku qaado kaas waxba kuuma soo wado nimankoona waxaa idinkala talinayaa gabdhaha markaad sukaansanaysiin ha saqajaan waaye laakiin dee waa iska caynkaasano gabdhahow ka rooro waa idin baryaa nimankowna bliis waxaa ku laakiin waxaa yimi ninkii fiicnaa ayaa yimi ninka fiicane waa ninka ku dhahaaya hadda laba message buu kuusoo qoray messajka saddexaad buu wuxuu kuleeyahay abaayo ma wanaagsan tahay messajkaygii ma aadan helin miya walaal connectionkaa kaa xun eeg ma dhahayo naaya maxaad igu soo jawaab weyday naaya tatatata connectionkaa kaa xun walaal macaanto waxaan rajaynayaa insha allah biidnillaahi kariim inaad ii soo jawaabto haddii aad awoodo walaalo waqtiga caynka caynkaasaba lay heli karaa numbarkaygiina waa kaasa wuu ku siiyey moogtaa bes markii inantii u jawaabto ay inanta tiraahdo ha asalaamu calaykum baba u sii jawaabto waa inuu dhahaa haya walaalo qabiilku waa caadi waa laysku gartaa qabiilku waa wax fiican waa laysku gartaa laakiin qabyaalada xun hadda aniga aduun in shukaansado warheedhe ani reer uqooyad baan ahay hor uqooyi baan ka ima baan dhahaya moogtaha weligii xamar cagahayga ma dhigin laakiin waalidkay xamar waa tegay waa joogeen weligood bay joogi jireen laakiin noloshayda aniga xamar cagaha ma dhigin ma fahantay marka walaalow xaggee baad xamar xaggaad deganay xamar cadee aan degana xagganaan degana jucjucjuc maanta dhankaas ii koraano best that's nice
abo anigana xaggaas aan ka imi anigana waxaan ka imi meel barco la dhaho tog dhar la dhaho dhac already waan is ognahay maskaxdan ku xuray wiilkii halka uu ka yimi bad laakiin ma sii gudagalayo ma dhahayo abo anaga may heer waqooyiga unbay reerku iskuursa may may aniga nireer xamara hayso mar ma dhahayo aniga because taa qabyaalad weeyaan qabyaaladana waa xanuun ma fahantay marka taa aad dhamayso wiilkii aad uu ku yiraahdo xaggee walaal alxamdulilah maxaa barataa intaad waddanka joogtay maxaad barataa maxaa xiisahaagu maxay weye maxaad xiisaysaa maxay weeye calashaan waxyaabaha hobbigaagu muxuu yahay dadka hobbigooda qariyaa jiroo dhaho maya maya neeras baana aniga dhaktar baana aniga intaasay soomaalida bas ku faantaay been baad qofki u sheegtay mogta baritoole xaggaad neeras ka noqonay ma intaad shukansanaysan baad neeras ku dhammaynay mise dhaktar ku noqonay oo maxaa la yidhahdaa jaamacad dhammaynay no been ha sheegin runta iska sheeg haddaad guriga xaadho waa shaqo soomaalidu waxay isku caydaa qofkaasi gurigu xaada calashan waa qofka dhulka xaaqa ama dhulka maydha waa shaqo dhididkaaga haddaad habraa iyo duqooshinka haddaad hayso waa money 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 dhididkaaga ayaad saa u cunaysaa marka u sheeg qofka wiilku haddaanu shaqaba haysanin waxaad tiraahdaa walaal bas baan wadaa dhe bas baan wadaa dhabaayo waa inuu wiilku ku weydiiya ku dhaha imise caruur imise calashan caruur ma leedahay xaas miyaa hore usoo guursatay dhacdhacdhacdhacdhac haye maasha allah maasha allah baraka allah baayani waxaan u baahanahay mustaqbal waxaan rabaa inaan isbarano waxaan rabaa inaan reerkiina younow si fiican kuu barto waa inuu ku dhahaa calashan saan soo sheegay hobbigaagu maxay waaye xooga numbarkaaga goormaan kusoo wici karaa waqtigaad fasaxatahay waa waqtigee waxyaabaas wallahi wax ka fiican malaan wahaasaa waa sida loo haasa waaye qadan yulanskeed yulan ban joogaa marka ninkaasi haddii buu ilaahay ku siiyo ninka saa kuugu waramay ee ku dhahaa fasaxyada xaggee baad tagtaa fasaxyada ma waxaad haa walaal turkigan tegi haa xagganaan u socdaa may walaal anigu finland baan imaanayaa denmark baan imaanayaa caadi waaye intaasoo waddan baan ku tegay lakiin hadaa tiraahdo baddan cagaha soo geliyo adduunka dhan baan soo gubay hadhow markay iskuursataan wuxuu ku dhahayaa hadde walaale waddankaa waa tegay waa tegay waa tegay baad leedahay talo maxaa meeluba kuma dhinna abaaye maxaan kuu sameeyaa been ha sheegin anigu maalinta odagay isguursana waa u sheegay waxaan ku dhahay denmark waxaan soo maray baan ku dhahday copenhagen oo keliya ayaan kaa qaanaa iyo auhus iyo bornholm meel la dhaho waan kaa qaanaa weligay yuland ma tegin weligay hotel ma seexan weligay vacation badan ma aadin weligay maxaa la yidhaahdaa scandinavianka uun baan tegay waxaasoo dhan maaqan runtaan u sheegay runta walaal runta ama igu nac ama igu younow like laakiin haddaad tiraahdo baddan cagaa soo geliya afarta koonan ka soo wareegay maabka dhan ee adduunka waa dhameeyey baritoole kugu soo noqonaysaa beena sheegi allahu mustacaan maxay kaloo maxaa kaloo laga hadlay marka hadhowto ninkaasi marka hadduu ku hanti ood santideen oo isguursatan ilaa calaf isugu kadaro ninka hadduu naasku ku dhaco wuu ku rabaa weli hadday iftada ku madoobaato ku dugto wuu ku rabaa because ma uusan kaa helin jirkaaga siyaasaad u samaysan tahay ma uusan kaa helin laakiin waxa uu ka helay dabeecadaada iyo who you are iyo qofka aad tahay iyo asalnimadaada ma fahanteen marka nimankow waan idin sheegay haasaa waa xunxune kamaradaada oo shaawar ku jira xabad yar igu dhufo hadhiin ha abaay kamarada furno dabadna adigoo iska laabta iska salsalaxanayo adiga dhan iska qaawantahay halkaa soo fadhiisanan ceeb waaye mida kale nimankii gabdhihii sawir bay ka wada qaadayaan oo gabadhu intay aaminto oo isu dhiibto sawir laga wada qaada hadhow lasoo gelinaya internetka buf warheedha marka guys intaas waaye intaadi kula talinayay dumaro waa inay ragga macalin u noqdaan ileen fahamka dumarku u baahan yaa hadda wixii su-aalaya ahaayo waa in waa nin uu yaa shaqe maama malyuun bom oh my god alla maxaad runta sheegtay thank you dhammaantiin walaalayaal wixiis qofkii su-aal haayo wallahi aniga horta uma jeedo commentigiina i have no idea what happened to the commentigii bal qofa horta wax soo qor dabadna waxaan rabaa inaan oh my god what happened uma jeedo commentigiina dhan wallaahi marka walaalayaal horta su-aal bay weydiisan waxaad tirada naciimaay waxay tiri haa ilaynanta waxay i weydiisa wacalaykum assalaam samsam ubax waxay tiri qof kaa helay see ku garan karaa dee calaamadahaasaad ku garan kartaa sister aan hadda soo sheeg sheegay waa ku sidee hadduu qofku ku dhaho
sister dib ugu ma laabanaayo sister qofku marka uu haduu qofku ka helay markuu ku eego soomaalidu way dhameysay maahmaah waxay tiri indha jacayl hayaas ma eegi karaa sa haduu ku eego adiga dhan baa lagugu diday korka dhan markaas ma eegi kartiin qof walba wadaagasa ka dareemaysa sister qofka ka naxaya ku rabo ku dhahaya walaal macaanto saacadda kuma soo wici karo because shaqadaad aadaysaa saacaddaasan kusoo wacayaa maxaa la yidhaahdaa ee ku naxariisanaya naxariis waa ina meesha timaadaa laakiin hadduu ku soo waco labada habeennimo adnaad saxata ji sarta kaa kiciyo ku dhaho dhowna maxaadnaa telefoonka u qaban weyde qofka taariikhdaada kaa wareysta ee mustaqbalkaaga kaa wareysta halkaad kasoo jeedo kaa wareysta ayaa ku rabo kabiladu waxay tiri aabbahayo nimanka marka aad la hadlayso sariirta lee in ay ka sheekeeyaan jecel maxaa lagu tilmaamaa oh my god kibirley that's good question kibirleye kibirleye ninku hadduu sariirta ka sheekeeyo idinkan sariirta isla gaarin horta waxyaaba laga sheekaystaa jiro ilan meesha promis baa loo sheekeynaya halo waxyaaba laga sheekaysan kariyo waxyaaba laga sheekaysan karin baa jiro ka waran haddaad tiraahdo daad tiraahdo ka waraneen mister laba mitr baan ahay aad cawradaada ka sheekayso ka waran uu ninku dhaho aniga waxaan ahay aad baa xaggaa aad baa laygu roon yahay ka waran hadaad tiraahdo been soomahan gabadhii hadho markaad la aqalgashanaad mister mudac meeshan ay gabadhii tirahdo warhede oo meesha maxaa ka jira soo adigii igu lahaa maaha ilaahay xaggaa waxba igu deeqa fahamtay been been ha sheegin beenta waxay la mid tahay hadhowta waa laysu imanaa allahumaa la beeg labadiino qaawan ba isku soo beegmaya ma aragta labadiino qaawan ba isku soo beegmaya markaa ma fiicno qofka inaad waxaan ahayn isku sheego ee qofki inuu dhaho anigu wallahi filim baan ka sameeyey anigu gabadha inaan dhexda iskaga duubaan jecelahay gabadha hadday tirahda ninka inaan dhexda iskaga duubaan jecelahayo habeenkii runtii dee waxaan kugu uri isagun baan ku gam'aa naa been maxaynu isugu sheegaynaa gabdhaheena soomaalinta inse carfino isagaajino baynu nidhahnaa waryaahe xaggaa u durug inkaar lagu rid xaggaa iga roor baad sii leeday moogta ninkii hadhowto shook baa ku dhacay wuxuu ku leeyay naheedhe sawdigii igu yidhi maaha anigu xaggaas aad baan ugu fiicanaa kaar lagu rid maxaa dhexda ii qabsan weyd habeenka markaa seexanayo that's crazy ma fahamtay marka waxyaaba laga waxaad ku heshiinsiin walaaleel maxaa uga sheekaysan weydan of course life anigu horta dad baa jira yidhaahda lagama sheekeeyo laakiin I'm not agree wallah because qofka qof walba wuxuu jecel yahay ee uu ka helo oo uu mustaqbalka ku hameeyo waa inuu qofka kale ula sheekaysanay u sheego hadduu ku qanci waayo bes weeyaan ina kala kaxeed ee liguurba nagama dhexeeye waabaad ii mashquulina saw kibirlaya walsaydaan wallahi jamiila been ma ahan walaalo qofku hadduu yidhaahdo mister 2 hours baan ahun 2 minute noqdo sister been u sheega soomaa isaga isogde oh my god sister hadhowto been baad kubadhi kusoo xiri gelisa run baa ku dhaqda that's not wait a second qofka raxmadiisu mugu badayaabaa ku jecel exactly waa runtaa yes marka waxaad ku heshiisiinuun hadhowna meesha keen shirka waxaad originalka meeshaad ku gashuun baad original hadhow ku noqonaysa laakiin haddaad tiraahdo wax walba waan dhahayaa ninkan soo hantiyaya anigu waxaan dhahayaa 24 hours I can do everything baad dhahaysaa dhexdu saas bay ii giijsantaad dhahaysaa naasku way taagan yahay aad dhahaysaa dhuc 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 hadhowna ninkii markuu gurigii kugu yimaad aad tirado what the happened u dhahow shock qaado no sister that's waa been marka of course waa ka sheekaysan karta waxyaaba far badan What is the difference between white man and Somali man? That's a very good question, walaalo. I don't think so. There is a much different. Different badan malahan, walaalo. Waa nin iyo nin uun dee. Waxa kan ku yaala ka kalena uu ku yaala sister. Laakiin waxaa maqlay gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda way ka xishoodaan laakiin nimanka cadaanka kama waxyaaba ay nimanka cadaanka aanay kala xishoonin ayay nimanka soomaaliyeed kala xishoodaan calashan ay dib
dig bay isu dhigaan oo calaashan way kala yar xishoodaan ma fahamtay hadda sheekada ila fahmano waxyaabaha aad ninka cadaanka kulaha ku dhahaysid aad ku dhahaysid baby waxaan u baahanahay inaan is shumino hadaa tiraahdo oh baby aniga waxaan u baahanahay sidaas iyo sidaasaan ka helo hadaad ku dhihi lahayd ninka cad waxaa layidhi gabdhaha soomaaliyeed waxaa layidhi gabdhaha nimanka soomaaliyeed ma ku dhahaan waxaa layidhi xoogaa way kala yara waxay sidahdaa britol armu kaa sheekeeya ma fahantay because why bay taas u tahay why waayo kalsoonidii innaga wiilasheena qaarkood way naga dhumiyeen nimankeena qaar baa kalsoonidii naga dhumiyey because gabadhii caruurtii bay seexisay uunsigeeday soo shidatay diraceeda bacweynay soo xidhatay halkan bay soo fadhiisatay markaasuu ninkii wuxuu dhahayaa say waxay dhahaysa xaaj way soo yar ag fadhiisanaysaa moqtay garabkay kayra taabanas masuu dhahayaa he intuu boodo naya naya oo ma kuwii tifigaadi moodday ma bahalii gaalada sidooda kale maadi mooday gabadhii intuu dismoral ku dhaco bay waxay dhahaysaa inshaaro furan ban bari aniga caruurtuba galaynaaba haddii baad saa iga aaminsan tahay wacalaykum asalaam istaahil walaal nimanka soomaaliyeed haddii gabadh shaydaan qaado waad ogtihiin walaalayaal hadduu nin gabadhiyo nin ay shaydaan qaado oo shaydaan ku saddex xoobo iyagaan isqabin baritoole meelaasuu kula wareegaa microfon buu qaadana heblaayo waa ka ritay heblaayo xaloo dhan bana raaxaysanayay hebla bal isaga ka waran ilaahay baan idinku dhaariyay isaga miyaanu xishoonaynin labadaba dembiga waa isku mid soomaha walaalayaal ya lailow calaykum asalaam walaal soo dhawow labadaba dembiga waa isku mid laakiin guys runbaa idin sheega the differentiga idin sheega laakiin weli nin cad oo gabadh banaanka la marayoole waxbaan ka ritay ma jiro abadan ahslan caawo dhan hadday halkaas ku gilgilayeen baritoole hallow baa idinka dhexaysa nin soomaaliyeed masaa yeelaya no that's the secret that's the different otherwise differenti kale ma lahan ma fahant haddii laba qof shaydaan isku qaato ni wallaahi runta inii sheega walaalayaal waayo gabdha badana waxay dee ninka cad iyo ninka madow maxay ku kala duwayeen ninka cad iyo ninka soomaaligi sheekadu waxa weeyaan isma taqaaniin respect bila aadanimo hadaa isku dhacdiin oo shaydaan idinka dhexeeyo halkaas hallo baa idinka dhexayso laakiin ninka soomaaliga ahaa idinkoo dembigii oo tii akhro idiin dambayso buu telefoon microfon qaadanaya heblaayaan ka ritay xaaloo dhan bala raaxaysanayay waxaasuu dhahayaa noo oh thank you warda waxay tiri waan ka helay ha thank you so much walaalo marka guys waxaan rajaynayaa inaan idinka jawaabay su-aashaas xagga kalena ma aragtay xagga kalena waa anigi idin sheega waa anigi dhahay gabdhaha soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo ay kala xishoodaan nimanka soomaalidaabana nimanka cadaanka kala xishoon why laakiin why kalsoonida iyagaa ka keensaday because way gabadha way ogtahay inaanay waxaan aanu ninkeedu calashan 100% uu iyadaysa siiyey laakiin niman baa jira aan gabdhahooda ku hor labisan gabdho aan nimankooda ku hor labisan oo xishoonaya baa jiro because horta saqajaanku garaalahada walaalayaal baliis hay soo waceen horta hadda saqajaanku soomaalina wuu galaa cadaan buu galaa madow buu galaa meel walba soomaalida maaragtay calashaan dadka saqajaamintii cadaanna way noqon karaan madowna way noqon karaan nimanka cadaankii hadda hadday gabadh saxiib la ahaayeen oo ay kala tageen sawiradeedii barayfadkaa o dhan internet ku soo dhigaya war ma haysid wallaahi way soo dhigaan saqajaamintu wacalaykum asalaam yes not all somalians but the most of them walaalo ali wacalaykum asalaam walaalo waa runtaada walaashay waxay tiri abaayo gabadha diraca cajiinka keeska kale maxaa kula talin lahayd abaayo gabadha diraca cajiinka keeska kale maxaa kula talin sister ma fahmin diraca cajiinka waa fahmay laakiin kees kale maxaa ka wadaa walaale walaaleeli caawiya bliis inanta ii turjuma cali waan ku salaamay walaalo not all somalian men walaalo nimanka soomaaliyeedna waxaan maqlayay oo aan arkay oo gabdho xataa ku dhaceen indhahooda anig waan ka qaaday
brayfadkii sawirada la iska qaaday iyo waxyaabihii brayfadka ahaa soo dhigay internetka. Geeska kule, diraca cajiinka geeska kule, geeska kule bay ka wadaa abaa gabdhaha diraca cajiinka geeska kule. Maxaa kula talin lahayd gabdhaha diraca cajiinka ah? Oh sister, I don't believe that sister. Gabar Soomaaliyeed oo diraca jiin la xiran, I don't believe that sister. Mida kale geeska kale habeenkii odayga gooda uu xirtan, maxaa kula talin lahayd geeska kale habeenkii odaygooda uu xirtan? Oh sister, that's nice, but I don't believe gabar diraca jiin ku xiran yahay, diraca jiin marsan yahay, soo odaygaad usoo gashanaysaa. Horta dhegaysta, diraca jiinka waa la iska bixinaa, macawista waa la tuuraa. That's horta ilaahay baan ku dhaariyay. I don't believe gabadh dirac xidhan oo dirac xidhani inay odaygeeda kula seexanayso. I don't believe that. What? I don't really believe that. Guys, waxaa diraca daanka, diracii la tuur, macawiskii la tuur, shalmadii la tuur, laakiin waxaad ka wadaa miya tan ku ag marmarayso sister? Naaimika waa la gaaray, bijaamo qurux badan baa la xidhaaya, sheekaya adduunya. Calaashaan gabadha baalida ah, oh my god, I don't think so. Gabadh baali inay jirto walaalo, I don't think so and I don't believe that. Laakiin walaalayaal, gabdhaha markuu daalku ka bato, daalku markuu ka bato waa possible ah. Oh Cali, walaal gabadha marka daalku ka bato ayaa waa laga yaabaa inay ku dhacdo, sarirta kula dhacdo moogtay, odayguna soo galo meeshii iyadoo waxaa xiran. Laakiin oday ha isku hagaaji, naftaada isu hagaaji. You know what, Soomaalidu waxay u yaqaaneen un sarirta un sheekadu ka dhacdo. Dadku markay fadhiga fadhiyaan waa inaad isla sheekaystaan. Hay marka hadduu maalintii ugu horreysay kugu bartay dhar qurux badan adigoo xidhan uunsigu kaasoo kan ka maayo, of course saa ma ahaanaysid. Ogaada waa ninkii fiicnaa marka ugu horreysa wiilkii kugu soo haasaa waayey. Hadduu kugu barto oo ku yidhahdo anigu waxaan ka helaa gabadha haadka xabadka weyn, waxaan ka helaa gabadha dhagdhag diraca iyo uunsigu kasoo kan ka maayo, ninkaasi hore isaga dar sister, waqti iskaga luminin. Laakiin ninka ku dhahaayo walaalo macaane maxaan ka caawiyaa, you know, like xoogaa ku tusaaya, war dhegeysta. Nimanku markay nimankeenu inoo imaadaan ayna caawinayaan, ay meelahaas yara taagayaan, waxaan kuguri meelaha wax ka soo qaadayaan, inagiibaaba farxayna, waxaan kuguri inagiibaa niyad wanaagsan ina galaysaa moogtahay. Ninkuna waa sidoo kale la daali kolay markuu arko gabadhiisa yaro foorto alaab meel ka qaadayso, xoogaa oo shaqaynaysa oo tallaabada dhac isdaba dhigayso, wuxuu dhahayaa wow, she is amazing buu dhahayaa moogtahay. Ma fahantay qofkana walaalayaal? Hi Muna Yusuf, waan ku salaamay sister. Mid kale walaalayaal, midba allo Kawsar Balaaga soo gashay, sweet sister, waan ku salaamay. Dhegaysta, midaa jirto inta badan caruurteena saas baynu u eegnaa markaas aynu nahnaa la qurux badanaa ilmahaygan dhalay maasha allah. Hoostaa ka dhahdaa calaashaan, halkan laabtaa ka dhahdaa, laakiin kor u dheh. Hadaad odaygaaga aad saa u eegtaa tiraadid, oh my god, I'm so lucky, may babygeyga siduu eegyahay, oh my god. Waad eegaysa, waa u sheegsa waxleeda baby dhegayso, aabba u qurux badantaa wallahi maasha allah, maalinba maalinta ka dambaysaad sii qurux badnaanaysaa, shumisna ugu dar, maxaa kaa kalay, waa wadaadkaagii. Waxaad tiraahda baby, waliba waan kaa helay hadhihin, waad qurux badantahay hadhihin, waan ku jeclahay hadhihin, sababtaad u jeceshahay u sheeg. Qofka inaad tirahdo waan ku jeclahay, that's everyone can say, waan ku jeclahay. Laakiin sababta aad ku jeceshahay u sheeg. Baby dhegayso, waan ku jeclahay because sida aad iigu naxariisatid, hadallada macmacaanaad igu dhahdo, sida aad caruurteena u xanaanayso, sida aad ilmaheena calaashaan aad alaabada usoo iibisay, gurigeena aad inoo ilaaliso, sidaad hooyada u xitiraanto, sidaad aabbaha u xitiraanto, sida aad iila talisid, sida aad isugu kay dhiibtay. Qofka waan jeclahay, oh baby, wallahi waa ku jeclahay, wallahi waad aad baad u furux badan tahay. No, that's not nice. Thank you, Ilwaad. Nadaafad wala waa runteed Sulaakha, gabadh Soomaaliyeed looma tilmaamayo nadaafad, wala been maahan.
macalin caawa hurdadii way iga duushay sheekadaada. Oh, thank you Suhaib, you are amazing. Thank you inaad nala caweysay walaalo. Marka akhyaare, haddii aadan wax su'aal haysa, caawa su'aalayo dhan waa idinka jawaabay. Waxaan isiri dadka walaalada ah ee gruubka kugu xiran yaani boorin ka qaadin. Midda kale dhegaysta, waxbaa jira alla waxbaa idinka ilaawa. Markii labada qof isguursadaan ay guriga isla joogaan, xitiraam bay isku leedin ogaada. Xitiraamku waa muhiim. Waa inaad, waxaan maqlahay dad dhahaayo, nimanka habeenkii lalama hadli karo. No. Waayo baad ula hadli weyday. Qofka haddii for example oo kale ninku guriga yimaado oo ay gabadhi xanaaqsan tahay oo tiraahdo in kaarilibugurid xabaawas waraya mana heblayaad ku maqnayd. No, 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 sister, hold on, hold your horses, sister. Sidaasaa dhihin. Markuu wadaadka kuu yimaado wejiga iska furfur, labada qof isqaba way isdareemayaan wejigu siduu yahay moogtaa. Xoogaa wadira xanaaqsanto markuu soo galo, assalaamu calaykum, caruurtina way joogtaa moogtaa. Assalaamu calaykum, waalaykum salaam. For example oo kale dadka caruurta laan ka hadlaya. Haa, waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, walaal soo dhow. Uu soo galay markaas wuxuu ku leeyahy maalaaba inaga maqayn walaal, muxuun buu dadku isla sheekaysanaya, wuxuu rabaa inuu ku yara baadhbaadho moogta. Markaa qofka markuu xaaskaagi wadaadkii markuu gurigi soo galo, ha ku bilaabin caruurtii oo ku ag taagan waryaaysa qachaan yow naag baad ku maqnay maanta dhan baa soo tumanaysay tolaayo tolay burka. No, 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 sister, taas waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa fiican qofka markuu soo galo caruurtiini jacaylku macal salaameeya, waxaad tiraan hooyo asalaamu calaykum, hooyo seexda, habeen wanaagsan hooyo, waaynooyo beri hooyo, ma caruurta shumi, because ma ogidin caruurta markaad seexinayso waa inaad tirahda hooyo waa ku jeclaa adduunka, hooyo adan kugu jeclaa, ma fahantay, macsi ilmahaaga dabadna sartaas, because ma ogid inay ilmahaas arki doontiin beri toole, inaad iman doontiin ma ogid. Ilmihii markay kaa seexdaan adigu habbi iska ah, waxaa ku tiraahda xaajigaaga for example oo kale cishaa markaad tukatiin ama idinkan tukanba, walaal for example caliyo, walaal caliyo, ama magaciisaa ugu yeedha ama baby baad ugu yeedha, I have no idea. Anigu odagayga baby baan ku idhaahdaa, scad baan ku idhahdaa, scad it means baby. Waxaan rabaa inaan kula hadlo caawa, okay, because unhappy baad ku tahay ninkaagii oo yimi waad ka xanaaqday soma, walaal caawa waxaan rabaa inaan kula hadlo because waxbaan kaa tabanaya, waxaan rabaa inaan caawa kula hadlo. Oh, okay. Marka xagga jikada u dhaqaalaysa waxaa leedahay walaal biyo ma rabtaa, ma kafee baad rabtaa, ma shaax baad rabtaa, adeed ilaa adaa koob shaaha soo qaatay, isagana aadan shaah u keenin waa laga fiican yahay. Koob shaah hadaad soo qaadanaysa waxaa leedahay koob shaahan soo qaadanaya walaal ma kuu keena adigana. Haa, haa walaal waa mahadsantahay buu ku yidhi, soo maaha. Waa soo fadhiisateen, telefoonadii oo dhan baad ururiseen oo halkaas iska dhigteen, TV-gii baad damiseen. Bal hadda ilaaha baadin ku dhariyay eeg. Conflict waxaa la yidhaahdo kor looma sii qaado, hoos baa loo dejiya. Waxaad dhahaysaa for example oo kale ninki waxa uga shakiday inuu sagsaag sameeyo oo gabdhaha kale eego oo soo daaho, walaalow dhegeyso, runtii markii aad soo daahdo ama aad telefoonka iga qaban weydo waxaan dareemaa welwel, waxaan dareemaa runtii calashaan, waan xanaaqaa, waan iscuncunaa, aniga dhanba dhiig baa igu furmi gaara, aniga dhanba si qof si kale aan noqdaa, waan dhibsadaa runtii aad iyo aad iyo aad, that's calashaan feelingkayga ayay haarti garaysaayo, aniga dhanba waxaan noqdaa qof si kale abaa noqdaa. Marka maxaad ka leedahay walaalow? Waxaan rabaa sababtii walaalow telefoonkan kuu soo diray 4 iyo 5 jeer waa qaban weyday, dhibta jirta maxay tahay? Qofkii isagoo degan adigu aan cirka isku shareerin eeg waad hadashay, isna wuu ku dhegaysanayaa. Haduu dhegeysanaya waxba walaal dhegeyso baa la dhahaa, idhegeyso si sharaf laan walaal kugu dhegeysan kugu wax kugu sheegay adnam sidaada wax igu sheeg. Markaad hadalkaaga dhamaysato dib u yara laabo oo deedna waxaan kugu ihi intaad sidaa isaga yara nafsito waxaad tiraahdaa, isna markaasuu kuu furfurmaya wuxuu ku dhahi karaa walaalay telefoonka horta waan ka xumahay, ma raba inaan hooyaday ilmahayga hooyadood inaan xumeeyo, walaale waan ka xumahay wallaahi taas, I am so sorry. Waaye qofku caalamulqeyb ma ahan, wuxuu kuu qaadanaya naagta jaqjaqjaqjaqda badan markuu guriga soo galo, ma fahantay? Markaa arrinkiini baad halkay ku xalinaysiin. Dad baa waxaa la yidhi xal sheekadooda waxay ku xaliyaan sarirta isla tagaano markaasay dhagta iska saaraan markaasay beritoola sheekada ilaabaan, that's hay xalisaad ma ahan. Waxaa la dhahaa love hate, love hate baa la dhahaa calashaan idinkoo isnecba haddana love sameynaysiin, taas absolutely sheekadaas waxaasi maahan. Adigaan wixii ka hadlinaad qofkii sarirta la tagto, that's not nice. Laabtaada ma nadiifinayso,
dad baa inta isku boodaan dhaha oh baby I love you sartain again no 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 love hate that's not nice laakiin wixii markii aad halkii ka wada hadashiin ee aad halkii ka wada sheekaysatiin isna waa qof bili aadna wuu kaa qancinaya ninkii wax garanaya ee wanaagsan wuu kaa qancinaya wuxuu kuleeya walaal ilmaayga hooyadood xaaskayga ma rabin wallahi inaan wax ku dhimo I'm so sorry maanta kadibna ma dhacaysid sariirta laysku baranaano may abshiro taas waa khalad walaalo taas berri bay haddana kugu soo laabanaysaa because you maydan hadlin sheekadii waa dhammaatay sirta bay ku dhammaatay qof walba dhinac buu jeestay berritan halkay sheekadii ka bilaabanaysaa that's not nice never never ever do that marka hadashiin idinku sameeyaa la qaatay because waa sucalool xaarantihiin sidee baad qof aad love hate you know very many people basaa sameeya laakiin that's not nice and dabadna markaad arrinkii oo xallisan calaashan sheekadii oo maxaa la yidhaahdaa jadwal jawigii oo degan baad qofkaagii la hadlaysaa bes I'm so sorry maxaan kuu sameeyaa waan kaa raali gelinayaa ninkaaga shumi gabadhaada shumi I'm sorry sheekadii ku dheh maya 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 sister daacad kama hadlin kaltoon maxay tiri naciiman nin wanaagsan baad ka hadlaysaa ninka xumi xal male waaleeya sister no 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 kaltuune idhegayso conflictiga sister waxay leedahay jaranjaro jaranjar bay leedahay sidee baad qofka ku xalin adigoo xanaaqsan xanaaq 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 laguma bedelo no meeshaas sun unbaa iyo kale fur iyo balaayo iyo cay baa ka bilaabanayso midda kale qofkii markaad la hadasho ee aad usoo bandhigto waxaad ku dhahaysaa maxaa xala ma dhahaysid waan ka xumahay waan ka xumaadaa maxaa xalaad ku dhahaysaa qofkii baad su-aal u dhiibaysaa waxaad leedahay arrinkaas aad samayso aad baa naga xumaaday markaa maxaa xala walaalow isna xalkiisu kuu sheegaya wuxuu kuleeyahy walaal macaane iga raallahow wallahi waa ka xumahay bam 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 haddii kaleo aanu rabin inuu hadlo because fu-aad su-aad waxay tiri naciima sorry dhanba way ku xajmad sister may wallahay may wallahay no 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 sister guryaha soomaalida waxaa damiyey waxa waaye badankooda waxa waaye horta calafku waa kala dhammaan karaa laakiin waxa u sababa wax walba sabab kolishen sabab baa jiro sababta waxa weeyaan dadkii aan hadlaynin communicationka walaalayaal gabdhaha u dhegeysta wallahi aniga odaygayga maalintan isguursanaynay message annagoo isu qorayno baa waxaan ku xidhay waxaan ku dhahay waxaad ogaataa baan ku dhahay relationship marka aan gelayo de kiiga furaxa lagu furaaya waa communicationka qofka inaad la hadasho oo hadal wax walba ku dhameysiin ha isna deele waanini rabe wuxuu yiri maydin sheega alla ana waa communicationka waa number one waaba deetaan la socday gabadhba ku xidhaya waaba communication anigana adiga qayt iskaan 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 daabisku daabiskayo saamin negoos bareg qaytiyase aad vehdere nayaska goti id fahol soskara be victid ad vicommunikea ya so said wa osa ya devil ya oskanin ya wallahi wuu sheegay walaalee dee abshiro ilaahay amarkiisa niman badan baa xataa waxay dhaheen adigu hadda waxaad tiri haddii lagu soo furo baad tiri moogta walaal laakiin niman fara badan ba waxay igu dhaheen ilaah bay goog markii lagu soo furo horta ma ogtiin kelmadda markii lagu soo furo iyo haddii lagu soo furo waa kala noocno waa kala duwantahay marka walaal iga dhaafno marka qofkii waa inaad ku xalisiin waa inaad qof walba u sheegtaa calashan waa inaad xaaskaaga u sheegtaa hemigaagu waxa uu yahay haddaad isku xanaaqdiin maxaad samaynaysaa midda kale xanaaqa waxaa kale ah gabadhii oo yawdahaysa inuu ninka gurigu soo galo ama gabadhii ma ujeeda wardawardeeda
ama maxaa la yidhaahdaa ninku marka guriga gabadhu markay guriga soo gasho ninka yow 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 dahay inuu u yimaado moogtaa midda kale nimanka soomaaliyeed ee gabdhahooda ka cabanayeele habeenkay aroos aadayaan bay iswada qurxiyaan habeenkay aroos wada aadayaan bay iswada hagaajiyaan waay baad gabadhaada ula fariisan wada u dhihweeda xabiibti dhegayso walaal ilaah baynu ku dhahay hadalkaa maxaa ka wanaagsan walaal dhegayso macaane wallaahi waxaan ka hela ma aragtay horta waa ku jecla sababtaad u jeceshaa u sheeg waxaan ka hela aad ugu jeclahay runtii marka aad dharka quruxda badan xidhato walaalay macaane aniga dhanba xaraaradu waxa ay tagtaa digriiga ugu sareeyo laakiin waa tagtaayo kabahad hore usii xidhataa markaasaad aroos baad kusoo lumisaa waxaaga dhanba walaalay waxaan ku dhihi lahaa aniga waan ku dhibsadaa hadda ogow waan ku dhibsadaa markaad arooska aado ee adigoo saa u qurux badanoo caraf iyo diracaaga beer qariyaah oo halkaa naasaaga dunka kala arkayaad xidhato marka walaalay macaane waan dhibsadaaye maxaad samaynaysaa gabadhiintatrawaareapestrio maxaa kaa galay anaad ii diideysaa miyaa waxaad rabtaa inaanan caruurta maaleen walba la fadhiyo anaad ii diideysaa inaan saaxiibadahay soo marmaro miyaa no wiilkii wuxuu ku yiri maxaa xala waxaad tidhaahdaa okay walaalo berri baan baxayaa sabrays baan kuu hayaa beritoole sabrays baa waan kaa raali gelinayaa dukaanka aada waxaad soo iibsataa diraca ugu dambeeya ee beer qariyaha soo iibsa ee dee waxaan kugu odhi adduunka isku joog dhan soo iibso albaabka markuu ka soo galo intaad waxaan kugu idhi sidaas waa aayo dabadeetana ha yahay dhahdo ha inda sarcaado ha yidhaahdo hadaaba oo heedhe caawana ma aroos baad ku socotaa maya aroos ba xagga kalaanu socdaa dhe xaaji soo degdeg soo degdeg dhaqso waad ka raali gelisay qofka raaligelintaas waayo waxaad tusaysaa arooska inuu ka qaalisan yahay isagu 500 ama 2000 aad arooska dharka aad u quudho inaad isaga u quudhaysid uu ka sarreeyo aad halkaa geynaysid ayaad og tahay laakiin haddaad tidhahdo maya maya xaaji timahan iyo adduunkan waa lasoo dhisahayi soo dhowaan maya maya dhegayso koofeerka aad makeup artist u yeedho dabadna dhac isagoo ah odaygu ha dhaho na haddaabaan guriga soo galay xagaad usii socotaa aroos may xaaji caawo aniga iyo adiga ayaa isku qoran odaygii maxaa ku dhaxaya sabarais intuu ku dhaco wadnaha oon waxaan kugu eriyaanu istaagin taas waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku raaligeliyo ma fahantay qofka haddii aad dhibaato ka tabarayso dhibaatada waxaa la xaliyaa markii aad markii aad maxaa la yidhaahdaa xaajidu degan tahay dhibaatada midda kale dad baa jira dhahaya ilmaha yaryaana ina maqlin inagoo ismaagayna ama inagoo iscaynayna ama inagoo is-eryanayna horta maogtiin soomaalia anigu inaan taa inaan aad iyo aad uga soo horjeedo ilmuhu waa inaanay arkin adinkoo isla dhacayo feer iyo laad iyo bileedho isku tuurtuuraya waa inaanay idin arkin idinkoo iscaynayo cay iyo wax isku wado laakiin ilmuhu waa inay arkaan idinkoo discussion sameynaya oo wax isku qabtay oo aydan agree ahayn because role model ayaa u tahay ilmahaaga ilmuhu waa inay ogaadaan wax la dhaho agree iyo disagree baa jiro aniga ilmahayga iyagoo hor fadhiyaan ani odaygii waxaan dhahaa waryaa may taas khalad waay kugumana raacsana kugumana raacaayo isagana way igu dhahaa may walaal waay baad igu raaci weyday ilmaha yar intay saa u fadhiistaan bay saasu noo eegaano you know xoogaa way baranayaan of course ilma aan weligood arkin guri lagu maxay taa calaashaan hooyo iyo aabbas sildimuldukhisu ah baritoole markay banaanka aadaan calaashaan protected maba aadan siinba waxay moodayaan meel waliba inay dhag tahay oo fiican tahay oo hooyo iyo aabbatoon iska hor imanin hadhow shock baa ku dhacayo ma fahantay marka ilmaha they have to know inaad agree samayn karto dadku inay agrees ku sameeyaan inaad disagreena isku samaysiin sababtana waa in loo sheega laakiin waa khalad ilmaha idinkoo iscaynaayo iyo idinkoo isdilaayo violent waxyaabaha la dhaho iyo ceebta iyo cayda ilmaha lama tuso taas waa khalad midda kale ilaahay baadin ku dhaariyay nin weyn oo xoog weyn ilaahay xoog siiyey ila nimanku waa naga xoog badan yihiin walaalayaale miyaa gabadhu ka xoog yar yahay dili kara waay baad horta
qof aad jeceshahay oo sariir kula seexatay waay baad gacantaada ugu qoodhaa. Ilaahay adduunka wuu waasiciyey, wuxuu yidhi haddii dadku ay isku dhacaan qof walba banaankiis ha kala maro. Waay qofka haddaydan israbin waxaad leedahay walaalow kuma rabi. That's why and why and why and why and why baanan ku rabin. This relationship I'm fed up. Wallaahi beenidinima sheegayo aniga odaygeyga 1000 times baan saa ula soo hor fadhiista. Madihin I cannot do madihin, laakiin intan u soo hor fadhiista ayaa waxaan ku dhahay inay u dhageyso. Sheekadaas way dhibtaa. Wallaahi waliba waan idinka sheekeynayaa sababta sheekadaas ku timino. Gabar baa jirtay hore, berigi hore aanu muslimka ahayn, gabadh baa jirtay oo saaxiib lahaan jiray oo aada isugu fiicnaayeen baa jirtay, jiri jirtay moogtahay. Gabadhaas waxay is arkeen 8 sano isugu dambeysay, way soo wacataa, SMS bay usoo dirtaa, waxay tiraahdaa waxaa iga xun hiitarkaa iga xune kaale oo isamee. Walaalayaal, inaan xanaaqi lahaa idinku, bal ilaha idinku dharay idinku ii sheega hiitarka kaale ii samee. Gabadhu midda kale uma soo qorto messajka intuu guriga jooge, waxay usoo qortaa messajka isaga oo shaqada ku jiro. Markaas u jawaaba, markaas wuxuu ku yidhahdaa wallaahi hadda waan shaqaynayaa, hadhowna gurigi baan aadaa, mar kale aan kuu imaanaan ku caawina. Hadhowba wuxuu igu yidhaahdaa gabadhii baan u tegay hiitarkaan usoo sameeyey. Okay, anigana waa laygu kacay bili aadan baan ahay walaalayaal. Naag hore oo wax ka dhexayn jireen sabab buu ugu tegaya hiitar ugu soo samaynaya, anigana waa laygu kacay. Ma ahan ilaahan ku dhaartay dhiigu wuxuu i taagay, waan xanaaqi lahaa baa layidhi. Kuwa gabdhi dhiiga 100 u taagayno, 100 marka uu i tegay ayaa waxaan ka oray waay baa ugu tagtaan ku dhahay maxaa ka doonta gabadhaas. Markaas wuxuu yiri walaalo way ii yeedho, waxay tiri kaale alaab hiitar ii samee. Hiitarka ay bay ugu diran weyday nimanka ay hadda la socoto, adiga maxay kugu diranaysaa? Dabadeedna chuuqdan jaray, waan ka xanaaqay moogta. Dabadeedtana waxaan ku ori dhageyso, caadi baan ula fadhiistay aniga oan qaylinayn, walaal heede that hurt my feelings walaal, aad baan wallaahi uga xumahay. Gabadhaas aad u tagtay aadan ii sheegin, waay bay telefoonkeeda kugu soo diraysaa sabab, waana berigan isku cusbayn xoogaa, waan isku cusbayn sanad 2 sano meelaha. Okay buu dhahay madaxa i xanuun, waa exactly allo baayaan ahay iniga amusaygaamsa caw brevet kageen wallaahi idinka sheekeynaya. Gabadhii waxa ay tiri daba gabadhii waxay tiri maalin dambe dhigayso, horta mee waan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaas ma rabo inaad contact la samayso because your past is your past, wixii kusoo dhaafay waa wixii kusoo dhaafay, future-keena inay inaga duumiso ayay rabtaa gabadhaas. Walaalow haddii aad rabto inaynu isla jaan qaadno oo aad future-keena aynu isla jaan qaadno, midda kale waa ogtahay gabadh muslima, nin muslima iyo gabadhan muslim ahayn, calaashan inay meel ku kaliyoobaanba gabadhaan kuma xurim ku ahayn, dee adigu raac buu yidhi maalintii dambe, war ma haysid? Way soo wacday, horta mee maalinta wuxuu igu raalli ahaa walaal ma samaynaye. Ha idil waa ku salaamay, idil soo dhawaada dhammaantiin. Wuxuu igu yidhi walaal ma samaynaye, iga raallahow naa waxba inaad linku daalna maalintii kale haddana. Waa ka igu yidhi ii raac maadaama muxrin aad tiri, of course waa inaad raacdaa. Haya baan dhahay anigana ciil intan fuuray wallaahi, ma dhihin dee ma dhihin waryaa maxaa shuuq ma dhihini. Wuxuu igu yidhi awal maxaa ka go'ay, ha altaanka ma aragtay, bahasha la yirahdo altaanka dibadda ma aragtay, bahal yaroo dibadda lagu shito. Wacalaykum asalaam, ina xaaji soo dhawow. Bahal yaroo dibadda lagu shito altaanka, qofku markuu fadhiyo ama balakoonka markuu fadhiyo bahal yaroo lagu shito la kululeeya, ayay tiri waan soo iibsaday kaale ii samee. Anigana wuxuu igu yidhi gabadha waxba nagama dhexeeyaan, bili aadani maanu caawiyaa, walaal isdeji na rif baa kaji na sug sheekaan idin wadaay. Kaale bay ku tiri ii samee, isaguna ma dhahaayo walaalay aniga hadda xaas baan yeeshay, waan ka xumahay, dadka kale raadso. Waxaan oo kale waan soo arkay, nay dhegayso dabadeedtana
maalintii wuxuu igu yidhi raac buu yidhi moogta waan raacay aniga jirka waa lay cuncunaya aniga dhanba waa matag matag baa ihaaya wallaahi been idin ma sheegaya markan xanaaqo walaal ma hadlo laakiin matag baa i qabta wadnaha waxaan kugu yiri fug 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 matag baa wallaahi i qabta baabuurkana markaan wado ma matago laakiin marka qof kale wado waa mataga maxaasan ku dhahay baabuurka anaa wadayaan ku dhahay waayo mataga ihaayo walaalaystaji wallaahi waa ku jeclaa adduunkan kugu jeclaa naagtaas haddii aan hadaan rabo kama aan imaadeen buu yiri hadda adaan ku haystaa walaal raallahaw aniga dhan mataga halkaasu isoo haya okay waxaan ku dhahay ma koraayo muxrimkaaga sheekadaada adiga dembigaaga leh orada u koro gabadha wuxuu soo samee wuu kora 30 daqiiqo 140 daqiiqo ayuu ku maanaa baabuurkan ku dhex jiraa daaqadahan furaaya talo muxuu leeyahay daasaan hayaade waay iraac buu yidhi maku raacayaan ku dhi naagta gurigeeda cagta ma saarayaan ku dhahay oh my god wallahi waxay tiri kula mid ayaanaa exactly markaas gurigii buu koray 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo kadib buu soo degay indhuhu wallahi way casaadeen aniga dhanba I was so sad baan ahaa wallahi waa dabeecadaas exactly gurigii markaanu tagnay baa waxaan kuuri wariyaa dhegayso maalintii dhaweyto soomaynaan ballamin waay baad naagta waxaa waay ayaad waxaad u leedahay waay baad naagta maxay tacalasaan ugu tagtay oo calashan aaday ku leeday waxbaan kuu sameynayaa ama waxaad ugu samsameynaysaa war ma cuntaad ka soo cuntay waa urinaano war ma cuntay ku siisay haa cuntay iisoo dhigtay laakiin ma cuninoo cunto xalaal maheyno waxaan ku dhahay waan ka xumahay maya inaad soo aragto ah naa guriga bildanka dhan magaalada ay degan tahay markuu baabuurka u jeesto aniga matag baa qaban jiray wallaahi been idin ma sheegay aniga dhan matag ay qaban jiray wa rabbul qabca matag ay qaban jiray can you see haddadan aniga xataa wallaahi my feelings calashan you know waay bay waxaas ii qabanayan because odagayga waan jeclaa adduunka ugu jeclaa jacaylku waa noo cusba qof wanaagsan buu ahaa ma soo arkayn waa matagi lahaa ma naagta waa dili lahaa wuxuunba iga dhici lahaano dabadeetana waxa aan sameeyey maalintii saddexaad midda kale waan samar badanaa inagu moogtays laba jeer waan u sheegay sorry buu igu yidhi walaal mar dambe ma dhacaysid maalintii saddexaad ayuu sameeyey sheeko idhegayso wuxuu yiri gabadhu dukaan bay haysataa dukaanka isagaa u furay isagaa ku qornaan jiray balaag hadda eeg weli wuu ku qornaan jiray ima uusan sheegin dukaanka uu ku qornaan jiray ma uusan ii sheegin wuxuu yiri walaalay waraaqi baan soo kala saxeixanaynaayo bangigii iyo wixii baan ku wareejinayaa markaa dukaankeedan ka farabaxayaa what ma naagtaasaaba dukaankeeda marka waan ku baryaa iraac waraaqahana soo saxiixdo mar dambena gabadhaas ma arkay waa raacay war ma haysidi maalintana waa raacay ilaa walaalayaal naf wax jecel iyadaa waalanay waan iska raacay baabuurkaan iska dhex fadhiistay mataga dhididka aniga dhan waxaad moodaa in lay falay aniga dhan I was so wallaahi been idin ma sheegaye daaqadan furay aniga dhan I was crazy waxaan sameeyey naagtii ayuu u koray dee wuu kora waraaqii waxbay soo kala saxiixanayeen 30 daqiiqo markay tagtay qalbi xanuun badanaa 30 daqiiqo markay tagtay ayaan intan darawalka meeshiisi fadhiistay baan baabuurkii baan furay ku rogtay noo baabuurkii intan furaa ku rogtay baan baabuurkii kaxaysta ilaa gurigii baan la aaday 15 daqiiqo laysu socda baabuur noo 20 daqiiqan umalanaya in laysu socdo haa kugu taagnaataan ku dhi ninkiina waa ka tegay dee waa joogi kar waaye goor aan layd cas soo gooyay gooran inshaaro soo gooyay gooran wax soo gooyay matag aan ku waashaanigii dhammaan gurigii baan imaada waa soo wacay what happened xagaad aaday war fakiyu baan ku dhahaa adiga dhan waa kuu gardhigana baskaaga soo raac waxaad doonto samee markaad guriga timaado ayay inoo tahay baan dhahay okay anigii wadnaha saasaan neefturaya intan caadi iska noqday oo isdejiyey oo ishagaajiyey oo xoogaa
ayaan dabadeetana waxaan ku iri waxaynu aadaynaa wallaahi mar baan shil geli gaaray wallaahi waxaan aadaynaa baan dhahay dukaanka maxal waxaan aadaynaa hotel hotel ma aha maxal restaurant ayaan aadnay aad u qurux badan restaurant ayaan aadaynaa qurux badan waa casuumi ana casuumi aniga igaas ayaa casuumi isaga wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu mariyaam soo dhowo walaalo aniga ayaa isaga casuumay waa ku casuumay baan walaalo because xataa inaan guriga ku hadlo maba rabin ba inuu hadal ba iga soo baxaano guriga joogo haa walaal waxaan rabaa inaan maxay tahay calaashaaneen guriga dabada aadno hoteelkaasaan aadayna calaashaan restaurantigaasaan aadayna restaurant yar oo wanaagsan oo waxaan ku guuri romantiga ayaan aadnay maalinta way iga dhammaatay sheekadeed waxa weyaan inaan u sheego inaan ku idhaahdo hadda kadib waa inoo kala dhammaatay haddii aniga ama gabadha u go ama aniga iigo waa inaan dhaho moogta saxan ku dhahay dhegaysanayo odaygi wa okay waa tegayna okay indhahayga waa kabadhigay u egyihiin waxaan ku dhahay dhegayso waadi xumaysa qof xun baad noqota waay baad naagta caynkaya caynkaasa fyuturekaagii waay baad rabtaa inay kaa dumiso naagta calaashan baastigaagii bay hayd haddana fyuturekaaga waay bay rabtaa inay kaaga dumiso ilaa aan ku dhaartay waxba ayaan hadalka idinku dheeranay indhihiisa ilmaan ka keenay nooha maalintaas ilmo ayaan wallaahi indhihiisa ka keena wuu ooyay ina talalalak intay soo tiri bu wuxuu yiri wuu dhaartay wuxuu yihi wallaahi oo billaahi oo talahay naxiimahay gabadhaas waxba nagama dhexeeya waxaa naga dhexeeya oo keliya waxa weeyaan calaashaan inaan anigu u hayn jiray inaan u ahaan jiray maxaa la yhahdaa kuwan oo baanka ugu jiro ee lacagta u hayo inay gabadhaas waxba aanay dadka kale aqoon oo masaakiin iska too anigu aan reerka dhan u hayn jiray dabeedna marka aan kala tagnay dhibaatadii lasoo kulantay saan u caawiyo bili aadanimo baan u caawinahay now baan ku dhahay ama iyada u go ama aniga iigo waxaan kugu dhahay anagoo qoslayna meeshay kasoo baxnay anigana raalli haw baan ku dhahay isaga moogta haddaan laakiin markii walaalayaan haddii aanan casuumeen oo aanan waxaan kugu yihi maalintii aan wada sheekaysanayna baan ku dhahay kow laba saddex waa maalin saddexaadii ayaad naagta hadda ka waran haddana dib ugu laabatay ka waran maya walaaliga raallahaw nolosheyda may wallaahi bila waa dhaartay bes de halkii baan ku dhamaynay marka naag wal oo nin fiican haysataba ogaada dhib ayay soo mareen gabadha maanta ku dhahayso aniga ninkaygu perfecti baanu nahay we have the perfect relationship been ayay kuu sheegaysaa waxaadan weliga helin bay ku leedahay raadi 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 ma fahamtay qof walba dhibaatada way lasoo kulantay relationship walba guri walba waxaa yaalo isfahmi waa waxaa yaalo inay ismaagaan waxaa yaalo inay kala xanaaqaan waxaa yaalo inay kala heshiiyaan marka gabadha dariskaagu hadday maanta ku tiraahdo oh my god aniyo odaygayga noloshayda waxba isma dhahno no that's not perfect ma ahan boqorka la sacaano thank you so much indhaaga ilaahi subxaana watacaala quruxa tuso walaalo sheekada ayaa nagu socota oh thank you walaalo cabdiraxmaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu marka guys been yaan laysu sheegan oo la dhihin qofkaas ma aragta hebel maya walaalo wallaahi walaalahay uun baan ugu caqli celinaya because that happened to me ha is afgarad walaalayaal dhegaysta meel qori sidaas wax sidi muldhuq ah adduunka kama soo dhicin laakiin waa muhiim inaad qofka si fiican xasilooni idinkoo xasilan inaad qofka la hadasho waaye xaaskaaga inaad iyadoo xasilan la hadasho isagoo xasilan waana isla hadashiin exactly ilkaha iyo carabka isugu dhowo waad isqaniinaysaa marmarka qaarkood caw baad leedahay marka ma fahantiin gabdhaha haysta nimanka waan wanaagsan haddii waxyaabo kurtimo yaryar soo galaan waa ka saari kartiin waxaana ku saari kartiin wada sheekays iyo wada hadal waaybaad hooyad ayaabaha ugu dacwoonaysaa waaybaad dariskaaga ugu dacwoonaysaa waaybaad sheekh ugu dacwoonaysaa idinka ayaa arrinka xalin kara maalinta idinka soo dhaafto bes waa dhammaata thank you naciim xabiibti adi qof wax badan oh thank you wax kastana i weydii wallaahi naciima dadku isku mid maaha ragba khiyaamina sister exactly kaltoon gabdho khiyaamina jiro
niman khiyaaminana way jiraan. Of course, sister. Oh my god, gabdha jiro ku ka hadlayo kaliya waa inaan ilmo dhalaa si cayda laygu kordhiyo si lacagta hooyanimada la ii siiyo. Sister, taas waa khiyaano. Ninkana is like that. Ninkana the same way. Hadduu isleeyahay sharciga aa ku qaadatid Yurub aa ku soo gashid, the same sheekadu waay. Ha cidna looma sheegto sheekadiina exactly. Marka nimankana way ka dhacdaa, gabdhahana way ka dhacdaa khiyaamadu. Laakiin soomaalida maxay tirahda, geedkii lagu orod lagu koro odaraal orodaa looga soo degaa. Laakiin tan waxaa laga hadlayaa dadka real life-ka ah. Naima, mar baan gooni kuugu warramay sheekada oo kale. Oh, kaltoon, I can't wait. Wallahi walaala inaad igula hadal, inaad maalin ila hadashid. We have all experienced, sister. Laakiin guys, waxaan idinkala talinayaa gabadh walba intaysid dimul dhuqis ka soo dhibto banaan soo fadhiiso tiraahdo aniga odaygayga miya caanaha ayuu soo iibiyaa kanuu ii keenaa. Gabadh kasta hadduu gurigeedu dumsan yahay iyana waxay rabtaa inay guriga kale kaa dumiso, ma fahamtay? Adaan gurigaaga hadduu dumo guriga kalena maadaa jecel saaxiibada hadday singalka tahay waxaad rabtaa inay singal kula ahaataad meelaha isa soo wareegtiin. Of course, gabadhina gabadh kama naxdo ogaada, gurina guri kama naxo. Nimankana waa saas oo kale, barma naagtii baa ku haysato. Naagta gurigeeda u fiican, ereerkeeda u wanaagsan, macal salaama la dhahaa, macal salaama. Naagta kale inay kaa saarto macal salaama dhe. Ninka waxa la leeyahay waryahay horta ma dharkaad macaaneed soo iibisa markaad suuqa soo socota naagtun baa ku soo wacdee. Of course, midda kale mid kale adinka ilaawo tan waa muhiim. Horta aniga ma waxaan sameeyo mise waxa soomaalidu sameyso. Ani ama soomaali hay qabo ama caddaan hay qabo, waxaan jeclahay subixii ma aragtay dadku wuu degdegayaa, qof waliba telefoonkiisa hore uusii qaadanaa, ilmihii iskuulkii baa la dejinaa, odaygii bas buu kaxaynaa, gabadhii waxaa laga rabaa iskuul yar oo shaqada lagu maxaa la yidhahdaa cayda u dirsato laleeyahay naag luuqada baro. Dhibaatada sa jirto moogta, qof waliba gurigii wuxuu kaga baxayaa habaqhabaq moogta. Intaad laakiin break baa laleeyahay, waxaa laleeyahay wadamada Yurubka break waxaa la dhaho calaashan bawse yar baa la galaa 30 daqiiqo meelaha 29 daqiiqo laleeyahay. Intaad naag la hadlayso dhororogta la hadlayso ama aad nin la hadlayso dhororogta la hayso, telefoonka inta soo qaadato xaajigaaga u dir, waxaad tirahdaa asalaamu calaykum walaal, waxaan rajaynayaa shaqadii inay kuu fududaato, waxaan ogaatay inaan ku jecelahay, ilaahay subxaanahu watacaala haysu keen daayo, ilaahay caruurteena hanoo daayo walaal. Marka in yaroo wanaagsan, that means qofka inaad care siinayso, that means qofka inaad jeceshahay, that means inuu kuu yahay, inuu qofkaasi wax kuu calaashaan wax kuugu fadhiyo. Laakiin haddaad saaxiibada talo facebooki maxaa la yidhi hoogayo bay dabca saraa ku jira cabaar xooga naciima ka dharrogle waanan ka eega halka inaad kusoo qorto, that's not nice. Waqti time qaado waxay kaa qaadanaysaa ugu badnaan 1 second. Xataa haddii aadan af soomaaliga hablo badan oo iyo niman badan af soomaaliga qori karin baa jira, wadna yar u dir, wadna yar meelaha yadeera bahalkare la taataabto. Ilaha babayna waaba laynoo fududeeya waxaan moogta, waxaa u taabo dabeedna u dir, ma fahamtid? Masajka qofku markuu arko waa markaa odayga dee masajka yar yar odayaasha lagu yara sheekeeyana waa jirtaa lagu dhaho xaaj. Anigu dee lay gabadh baanoo kuwa lay gabdhuhu baan ka hadlayaa, waxaan rajaynayaa caawo dee waxaan kugu yiri I can't wait wallahi. Xoogaa dee soos isugu dhiga, ma fahamtay? Intaad nin kaloo meel ka dharo rogla daawanayso, odaygaaga xoogaa bahalo romantiga u dir, romantic u dir odayga, romantic waa ku sidee. Wacalaykum asalaam farxiya soo dhawo walaal, wacalaykum asalaam amiira, anigu dhar baan u gelinayaa dee xoogaa waxaan kugu dhi. Odaygu waa isagoo karsan wallahi, qofka niyadda xataa u dhisanta moogta. Fuf, midda kale anigu waxaan samayn jiraa idin sheega maya odaygeega wallahi wuxuu samayn jiraa idin sheega, beri dhaweyto been idima sheegay, stress baa igu dhici gaaray berigan wax baranaya. Oh my god, waxbarashadayda berigan ku jira examka, odayguna wuu iga dareemay wuxuu arkaa aniga oo saas. Waxaan kugu yiri subaxii waxaan bixi jiray aniga oo ba iyo tacday buugga saala, waxaan kugu yiri indhaa ugu haayo. Wuxuu sameeyaa warqad yar buu qori jiray,
warqad yar intuu qoro one second bay ku qaadanaysaa walaalay lahabeen ku dhaarshay dhegeysta xabiibti waad baan ku jeclahay I am so proud of you inaad wax baranayso waan ogahay inaad stress kugu dhacay waxba ma ahan we made it we will made it waan ku support garaynaya ogow ayuu wallahi warqadeer intuu saa ulaalaabo been idinma sheegayo ayuu wuxuu igu radi jiray meesha lunch boxkayga haddow aniga oo dhahayo oo ardaydii wixii la joogun baan baalkii un baan furaa saa warqad yareeda jaalahayd bayga soo dhexay stick notice waxa la dhaho warqad yareeda jaalahayd bayga soo dhex baxda wallahi been idinma sheegaye aniga dhanba waxaan ilaabaa wixii dhamaay aan ka stresska iyo waxbarashadii wixii take a moment aniga dhan markaas ay ardaydii waxa tiraahdaa wow yaa ku qoray halkan wadnana uu ku sawiray gacantiisa that's very important you know like qofka haddad wax yar calaashan qofkii waxaad ogeysiinaysaa inuu very important ku yahay inuu qofku jecel yahay inuu qof you know like dad baa waxay oran doonaan hoogayow baa inaad taasi waa iska dhaldhalaal dhaldhalaal ma aha walaal that's like qofka ayaad xanaanaysaa mahadsanta maasha allah waa geesiinta thank you walaalo you are welcome walaal naciima qofi andiyatay thank you walaal marwa thank you naciima habibti waxaa tahay qof runta sheeg thank you walaal waxiib way i dhaafeen inta casho karin oh sister wax badan kuma dhaafin f u qorantahay baa jira muxamed abaayo waxaa jira rag qiyaamo badan xataa haysta xaasas fiican badanna qiyaama ya ka waran kuwaas sister taas waan soo sheegnay sister oh sister maya aniga nin soomaaliya soo qabi jiray sama I know odaygeyga xalashan soomaaliga hadduu igu dhaho koob shaaha ii keen weligii guma dhihin adeelaadin ku dharay waa soomaali koob shaaha ii keen weligii guma dhihin adduunka waxaan u necbay qof igu dhaha koob shaaha ii keen that's not nice qof waa inuu kugu dhaho koob shaaha ii keen laakiin hadduu qof kugu dhaho xabiibti koob shaaha ma iisoo karin kartaa ilaah baan kugu dharay differentiga u dhexeeya bal arag habibti koob shaaha ma iisoo karin kartaa waan yaro daalanahe that's nice ana markay xaaskaaga kuu keento waa mahadsan tahay dheh gabadh baa waxay tiri maalintii horeysay odaygaygu waa mahadsan tahay igu dhaho bay tiri jareen tartaanka dhici gaaro waxaan sareey tiri waryaa waaba la dagaalam waxaan tiri ma warhay igu odhani waa mahadsan tahay xad igu dhahaysa waajibkaygan gudanayaa what are you crazy si fiican baa dadka runta u sheegaysa oh thank you layla naciima wallahi waan ku jeclahay run oh thank you walaalo thank you so much thank you ha habibti koob shaaha ii keen babe my koob shaaha ii keen ma ii keeni kartaa walaalo koob shaaha ma ii keeni kartaa iyo koob shaaha ii keen that's big different waaye mogta ha qofka hadduu wax yar kuu qabto waa mahadsan tahay shukran walaal aada u mahadsan tahay thank you so much baa lagu dhahaa qofku isagaan kuu diranin wixii xataa inaad u garataa fiican oo marka dadana kugu dhaho wow thank you aada u mahadsan tahay laakiin haddaad tiraahdo ilaahay ba subxaana watacaala qofku hadduu qof wanaagsan yahay calaashaan kolley I think is inuu qof wanaagsan helaayo laakiin shaqooyin fara badan bay u baahan tahay haddaad nin wanaagsan hesho intaad jirjirka u seexatid ma dhahaysid waa helay ninkii aan rabay bes waaye sheekada waa dhammaatay noo sidoo kale gabadhna haddaad gabadh wanaagsan hesho ma dhahaysid waa isoo xira gashay naagtan rabay I don't want inaan wax sameeyo no maalinta aad relationship gasho maalinta aad guursato ee wiil ama gabadh aad isguursato wallahi maalintaasay shaqo kuu bilaabatay dadku waxay dhahaan shaqada qofku markuu shaqeynayo 24 hours guurka laguu sheegayaa waa 24 hours job weeyaan runtii fasax xataa kama geli kartid shaqadaada ka waran xagga guurka relationshipkaaga ma ka geli kartid waxa la yidhahdo fasax no been wallahi been maahan qofkii dhahaayo waan guursaday bes dib baan u fadhiisanayaa bes waa dhammaatay hoogayay waa soo xero geliya ninkii dib haddaad rabto inaad u fadhiisato bes guurku
labada qof nolosha ka dhaxaysa waa ubaxaad biyaha ku shubayso. The more biyaha aad ku shubto, the more ubax baa soo baxaya, the more wuu jiridaysanaya, wuu adkaanaya. Markay dabaylaha badan idinku dhacaan, dabaylaha waxaan kuguli duufaanadu idinku dhacaan, jacaylkiinu ama qoyskiinu saas buu jirid weyn buu taagan yahay, wuu aasan yahay, jirid baa u aasan. Waxaa laga yaabaa caleen iyo waxayna ka dhacaan, laakiin jiriddu waa muhiim inay sheekadu, inay maxaa la yidhahdaa relationshipkaaga, inay jiriddu u aasan tahay. Laakiin haddaad iska fadhiiso tiraahdo hoho waa guursaday, no waad guursatay, laakiin 24 hours job ayaa lagaa rabaa. Haddaad dirac shiida ku taagnaato, hadduu ninku macawis ku taagnaado subaxii markuu kaco, hadduu kastuumtiisa iyo macawistiisa iyadoo dhulka taalo ka tago ama sarirta taalo ka tago, waxaa ka fiican isagoo intuu saa ulaalaabo oo saa u saaro katabaanka baalka alaabada dharka la dur saarto, inuu saa u saaraa fiican. Gabadhaha dhan markay guriga soo gasho way farxaysa, xeleeda waaw maasha allah my husband he's amazing bay dhahaysa. Laakiin hadduu yiraahdo iyadoo ha foorarsato, iyadoo ha qaado, maxay iga galay bif, wax kasta dhulka u dhig, sharabaadadii iyo kastuumti dhulka ha yaacaan. That's not nice. Wallaahi dadka badanaa ma ogo, wallaahi khatra ay been kuma sheegayo. Gabadh iyo nin waliba waxay isdhaan maalintaas guursadaan waa ku dhammaatay, bes waad hantiday qofkii. Laakiin ogow calashaan shaqadu maalintaas ay ku bilaabanaysaa, fasaxna maba ka galaysay. Boqorka may walaalo, hawsha waa laysla leeyahay. Nin baali ah ama nin basari ah adduunkan ugu necbahay inin halkaa soo fadhiyo inta subaxii marka sariirta laga kaco, intuu kaco macawistiisa, intuu saa u laalaabo markuu iska bixiyo, intuu saa uhurgufo, halkaa saa u saara, hayara qalasho, hayara laybsatee kastuunta iyo adduunkii waxyaabaha meesha ku dhacdhacay, ilmaha sharabaadadu waxa intuu uruuriyo halkaa dhigo. Then ninkana 24 hours job weeyaan markuu gabadh guursado, gabadhana sidoo kale weeyaan. Naciima waay waa runtaa soomaalida, yaa waxaa fahmi sister, cid fahamsiin karta malahan naga dhaaf. Laakiin aniga maanta waxa iga saaran yahay muhiim ama maxaa la yidhahdaa inaan idin sheego, waana idin sheegay labadaba waa wana baa laga rabaa. Exactly, exactly. Ilaahow baati ha naga qaadin baati la'aantiis, maba lano sister, amba baatiga waa jecla sister. Hawsha gabadha leh sax waaye, laakiin dadka badanaa maba oga. Okay, maya walaal waa laisla shaqeeyaa, ninkuna waa inuu gabadha la shaqeeyo, gabadhuna waa inay ninka la shaqeysaa. Ma fahanteen? Hadda wax badan baan ha naciima, nimanka qaar ayaa careless ah sister. Qofku marka uu carelesska yahay khatraay, khatra muusaay, waa inaadan odhanin hoogayo baay ninku waa careless, oo aadan macawistiisa meesha ku tuuro iyo kastuunta meesha ku tuuro aadan ka daba roororin. Haddii ay dhib kugu hayso, gabdho badan oo aanay dhib ku hayn baa jiro oo jecel inay ka daba roorooraan oo waxaan kugu hagaajiyaan oo meelaha wada gurguraan, moogta that's okay. Laakiin qofka marka aad dhibsato, waxaa dhibta kugu haya waa inaad qofka u sheegtaa oo tiraahdaa, walaalo dhegayso, wallaahi billaahi waan dhibsanayaa alaabadan aad halkan ku tuuraysid, I don't like it. Walaalow maxaa xala? Qofka waa inaad su-aasha ku celisaa, walaalow waan dhibsanayaa macawistaada inaad maalin walba iyadoo sariirta saa u dul saaran aad ka tagtid, kastuuntu iyadoo dhulka taalay, sharabaadadii iskaalsad iyaga dhulka yaaliin, waa aad baan runtii u dhibsaday. Maxaa xala walaalow? Marka qofku waa bili aadan, hadduu qof wanaagsan yahay maskaxda intuu ka shaqaysay wuxuu leeyahay allah sister, 1 second bay igu qaadanaysaa inaan waxaan hagaajiyo. Oh my god, 1 second bay igu qaadanaysaa, haddaabay waxaas ku dhibayaan, aanaa ka daynaya xabiibti buu ku dhaaya moogta. Midda kale gabdho, waxaa ogaatiin nimankeena soomaaliyeed runtii lama soo barin inay jiko galaan, lama soo badin inay guri xaadaan. Waad aragteen nimankeena jikada waynu ka caydhnaa, waariya alla baayo baay waariga tagin kaala lagu gurdiyo bax baa la dhahaa, qorqoda maatay maxaa jikada ku geeyey, war maxaa xaquu ku soo bartay maalintuu gabar guursaday? Dee waxaan maba yaqaano. Marka u dulqaado, xoogaa u sheeg, waxaad tiraahdaa niyo dhegayso. Wadamadii markii la joogay eedo iyo adeer iyo inaabti iyo dad baa imanaya, caruurtaba waad aragto gabadha iyo caruurteeda ismay arki jirin, hadday 5 dhashay hadday 10 dhasho waa isku mid.
dad martiba caawinaysa guriga lagu leefaya weelka la xalaya gabadha la hagaajinaya dhac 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 halkan yaa ku imanaya eedday adeertoona kuuma joogaane labadiina allahuma labegaasa joogiya caruurtiina besle ma fahantay marka isu sheega nimankeenna waynu bursannaa waaryaahay niman weligiiba jika soo arag weligiiba la odhan macawis meel saar walaashiiba u hagaajin jirtay markuu afrika joogay exactly waa runta wallaahi waxa la beero ha waa in laysku jabjabnaado exactly wax badan baadna fahansiisay allaha ku oh you are most welcome sister waxaan idiin sheegayaa gabadh kastaba intay facebook soo fadhiisato waxay leedahay anigu I have the perfect husband perfect relationship baan ku jiraa no don't tell me that relationship waliba wuxuu leeyahay calaashaan dhibaato wada leeyahay wax sida maluqi ma jiraan habeen walba way sahaystaan way sirifayaan laakiin wax walba waa la xallin karaa wax walba waa la hadli karaa calafka ilaahayna meel buu taagan yahay ogaada laakiin sabab ayaa jirto sabab ayaa jirto yaan sabab la idinka soo dhigin gabadha kula dariska ma fahantay khiyaaray wata su'aaliye waxa dhawa ka jawaabay there is no perfect human being in the earth exactly we are all waxaynu haysanaa wallaahi odaygayga ma aragtay habeen dhawa waa u sheegayno wallaahi waxaan ku dhahay I am feeling like in a perfect husband haysto isaga ay su'aashu igu soo celiyay wuxuu yiri yaa aa naciima wax perfecti ma jiraan waa ogtahay buu yiri anigu kole walba sagsaag baan leeyahay arag rayt iska wa yo waa runta laakiin iska dulqaata ha ma dulqaadashaa jirto respectigana waa idin sheegay qofka markuu relationship ku jiro inaa is respect garaysiin qof walba aad xuduudiisa loo daayo qofka aadan ka soo qaadin wax bilaa macno ah midda kale waxaa jiro nin iyo gabadh baa jiro kor isu qaada markii ay kelida isu yihiin markii dadka isu joogaana hoos isu dhiga that's absolutely waa crazy waay Hi baby. Are you ready? I'm ready always. Always? No. Yeah, I'm always ready. Of course I am. I'm ready to go to bed now. Habibti qali Allah ku day. Amin the man temba walaalayaal. Wax Alla wixii la talin xagga qoyska walaalayaal. Mid kale waxaan rajaynayaa dhageysta. Hal mid baan rabaa. Intaan idin ka bixin waan idin ka tagayno. Gabdhaha garoobka ah. ayaan la hadlayaa hadda gabdhaha garoobka ah gabdhaha garoobka ah ama gabdhaha carmalka ah caruurta haysto waxa ogaatiin waxaad qiyaastaa relationship-kaagii hore wixii kaa dumiyey wixii aad ku khaldanayd waa laga yaabaa ninku inuu khaldanaa laakiin waxyaabihii aad ka soo baratay ilan relationship walba marka aad ka baxda ee lagu furo waxbaad experience baad soo qaadanaysaa waxaa laga yaabaa berigii hore gabartahayd inaad iska kibir badnayd oo maxuusa ilayah maanu ilayah aabihii wasaa dhacdhacdhadayso mogta experienki aad ka soo qaadatay ku hagaajiso maxaa la yiraahdaa relationshipka cusub ku dhiso waxyaabihii xumxumaa ee kaasoo dumiyey faamiligaagii hore ka tanaasul absolutely ka tanaasul ninkana sidoo kale waayo xaaskaagii hore waxyaabihii kaasoo saaray gurigaagii hore ka tanaasul hadda waxaad tiraahdaa oh my god no way waxaas maxaan u sameeyey marka aad ka soo tanaasusho ha nool perfecta ma jirto walaalo exactly hadda ayaan soo galay ee maxaa la i dhaafay naciima waalka reer carab waxaa ku dhaafay waxaanu ka hadlaynay relationshipka walaalo relationshipka ayaan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay ninka iyo gabadha isqabo waxaan ka hadlaynay xaasaawaha waxaan ka hadlaynay wax kasta marka guys kolley advicekaygu waa intaasuun gabadh walow nin cadaana qabto ama nin madow qabto ama nin kala qabto I don't care wax kasta laakiin wax walba waxa ogaatiin furaha aniga waa idiin sheegay berigan odayga la sheekaysanayay wixii aan ku dhahay calashaan hamigeyga ama haddii dhibaato ina dhex gasho waxyaabihii furahayga wuxuu ahaa communicationka waxaan ku uri wax kasta oo ina dhex mara waa inaynu ka wada hadalnaa
hadda hadana soo cadhoono waanu wada fadhiisanaa guriga xataa waa ka tagnaa banaanka aan aadnaa ma fahamtay qofka xataa waxaa fiican hadduu xanaaqo ma aragtay banaanka soo aad hawada soo qaado because maskaxda xataa kuu degayso indhahaagu waxay arkayaan calashaan dhirta iyo waxyaabahaas iyo dhegahaagu waxay maqlayaan neecawda iyo waxyaabahaas already attentiontaaga waxaad saaraysaa meeshaad cagta dhigaysay markaad soconaysay waad ilaabaysaa dhibaatadii badnayd guriga iyo waxyaabi qaylad iyo waxaasoo dhan exactly xayaad exactly walaalo mid gabdho fara badan baa runtii waxay iisoo qoraayeen oo ka xishooda oo dhahaya xataa xagga sarirta ka cabanayay walaalyaal horta anigu xagga sarirta wallahi kama sheekeeyo because I think that's very private weeyaan laakiin gabadha ka cabanaysa ninkeeda xagga sariirta ee ku dhahaysa ima qanciyo ama waan ka xishoonayaa ninkaaga u sheeg haddii aanu ku qancin u sheeg waxaad tiraahdaa xabiib dhegayso dee wallaahi si yaroo you know 2 minute shug shug dabadna waad iga roortaa anigu markaa dee anigana maxaan sameeyanayo markaas ma dhibaataan weligay ku noolaanayaa ninka wax laga yaba inu dhaho wow I'm so sorry baby inaadan ii sheegin waa sheekadaas waa ka xumahay okay I will do better wax walba training bay leeyihiin training ku samaysay weeyaan ma fahantay wallaahi walaalo boqorka beenku ma sheegayo wiilal fara badana kasoo gabdho fara badana kasoo camanaya kiniin soo cunde maya sister maya haddaanu ogeynba ka waran isagu isleeyahay perfect husband baa tahay hadduu isleeyahay ka waran dabadeetaa intuu 2 minute xagga isaga sii jeesto iyadana ay dhibaato ku nooshahay walaalayaal please gabadh kasta oo xagga sariirta ku qanacda waxaad ogaataan inay habi tahay reerkeeda inuu habi yahay ogaada ma fahante don't tell me gabadha ilaahay dartii baan ula joogaa no ilaahay dartii baan ninkayga may wallahi waa miskiin maya sheekadaas ma jirto laakiin saaxiibada haw sheegin hooyada haw sheegin meel kale haw sheegin waa dhibaato waa wax xun u tag isaga u tag waxaa tiraahdaa xaaji dhegayso sheekada hoostu yara dhig xoogaa jug sug cabaar yara sug baa dheh odaygaaga u sheeg waay baana nagu sheegayn mr 2 minute exactly I'm so sorry mr 2 minute xoogaa waa inaad u sheegta qofka oo tiraahdaa dhibaatada u sheega isaga saaxiibada markaad u sheegto waayo hadda waa xaaraan labada qof waxay sarirta ka dhexdhacay inaad sheegto waa xaaraan maqadac waaye waa lagu nacdalayaaba marka saaxiibadaana baritoolay hoogayo bay mr 2 minute baa ku dhacday saaxiibada nolosha dhan ee laguu sheegayo is-afgaradka dhan iyo habiga dhan iyo waxa dhan waaba sariirta that's it maya walaalo basbaaska maxaan ugu badinayaa maxaan toon iyo bilowga dharginayaa may waan u sheegayaa dhibaatada marka ugu horeysa aniga iga haysato that's the waa furaha adaa u sheegan kara adaa dhigi kara xaaji tusbaxa dhulka u dhig waxaa tiraahdaa dhegayso xaaji anigu ila dhar baan u gelinaya ilaah bay abuurtay waa ogtihiin sheekadaas waxaan u daayay wadaadada iyo waxaase ha wataas boqorka anigu waa ka xishoonaya gabadh baan ahay runtii xoogaa dharkana waa u geliyaa laakiin boqorka ayaa ka qaaday maasha allah good inaa there thank you so much boqorka laa subxaanood thank you ninkaagay adigay kuu dhexaysaa exactly laakiin ma ahan inaad tiraahdo maanta dhan xaaji wallahi odaygiiba you know odaygi waa mr 2 minute oo hoogayo baayo dadadadada ama inuu ninkuna calaashan sidoo kale dhaho ninkuna inuu sidoo kale dhaho ma ahan gabadhii deeniyow way iga yibno xaggaas habeen walba waxay ku leedahay waa daalanahayo way iga sii jeesataayo waay bay u daalanta because hawshii guriga kusii daysade siday iskuulka ka imow soo baska soo carar halkan kaalay dabadeetana waxaad samaysaa cuntada kari halkan caruurta yareer ka mataga ka bii naaska kudu kan wad kan kale wad number 2 dhacdhacdhac gabadhii waa bili aadan marka qof markuu soo kaco 100% energy ayuu haystaa gabadha waxaa laga yaabaa marka saacadda caruurta ay ilmaha sariirta geyso inay 0 energy haysato yay u baahan tahay oo boosti gareeya oo energy siiyo odageeday u baahan tahay ha xabiibti yara fadhiisa anaa ku caawinaaye
كره النرش واسري تسو exactly وان كره حسن حياة exactly وحكة لما صرعان كبر كره هيسا إلى هي ترتي وأوسمر لا ولا بالله هدو ذا قاعد دوك وش عشان ما أنت وحكة عقد عان الله بدل لقط نحدي ذا وحكة ترى you know وحكة نقضه هراد هراد وقرر لا يدرن لا يد إلى هي ترتي you know آخرة حكة أي قرار فهمتي don't tell me that Snapchat كفيري ماي ماها إنا حوا عودان إكا دحية دبكة هي ستو إسلا هذا ها exactly ليلى وين الإسلا هذا لبعة تضي يكو جوا هي ستة وين هاد إسلا أشيك تا وين ترى دم ححلة حاتيوم ححلة مركه هراء نيهو عيار تصور وريك وين ترى دم مقعيس بعد هاي صور وريك وابقر كده ميها وشودن صور وريك هب أنا كيكدي أتنا هبان كارنجا، آه؟ لكن هدي ويلش يسمعنا نحلين قبلها سمعنا عركي فيرنا حلين ها، لبعانه حبت ويلكيوس كبلن بلا يهوج يبي يجون عركي فيرنا يعني. That's not nice guys. وأكتين. ماركا متب متبوك عبنا إلهي يسوس كان صخرة ولا ليا. سكير. تينك ولا عن عذينا يا هدا. وعليكم السلام آمين وأم إلمي صدوا حبيبتي. والله ما هو على خطرة ماي رومانتيك وارد ما ديسستر أما you know like سناب شات كا guys سناب شات كا كان هدا يدين سوكر يا إنستغرام كا نايمة واسناب شات كا صدقني اللبا إنستا وحواية نايمة underscore Latifa boom wakasa guys please and please igu darsada inshallah igu darsada why banu taban karo wakasa ha hotelada laga soo casheeya labadi week ba mar oh aba qorka waaba will ma insha allah yaan la dhihin soomaalida romantic wiilasha soomaalida romantic ma yaqaanin boqor kaaba ka dhashay ma sha Allah shaqada guriga waa ana waa 50-50 leila leila mid yar banka codsanaya sister yaan lagu khaldamin shaqada 50-50 ogaada wa aniga waxaan ka xiga shaqada waa in la isla caawiyo laakin ha dhihin 50-50 because that trad aniga mal qaada san xalaya adiguna fargeetada xal gurigan xariya adiguna masqush xad no that's 50-50 why mokta guriga ayaa waxaan bixinaya lacagta caruurta anigu intaasan leeyahay adna inta qaado no that's 50-50 why laakin shaqada idan qofna loo eegayn oo qofba qof istus ku noqonayn qof walba waa in hore ka qabto wixii soo gaado because hadii hore loo socdo hormud la wada noqdo xagga loo socdo everything perfect bay noqonayn hadii one direction law wada socdo laakin maalinta la iska hor yimaado ee qofna wax xagan ka soo shaqeeyo qofna xagan ka soo shaqeeyo ee qofna xagan ka shaqeeyo qofna xagan ayay guriga waxa ku dhacaya sagsaag ma fahantay hada guriga maanta anaga banaankan kuma qanin guriga nimaadnay anigu gurigan huu fareeyay guriga markan huu fareeyay because guriga waan ka tageyna caawa waxaan aadeynaa maxaa la yiraahdo gurigeyga waan ku noqonay guriga guri samar aanu kureysanay waan xaaray musqushaan dhaqay waxa soo dhanban soo hagaajiyay odaygi wuxuu sameeyay caruurta dharkii buu ku guray boorsooyinkii baabuurku saaray qof walba hawsha dhinacay kaga soo maqnaato unbaa la qabtaa laakiin 50-50 aadna qabo ana 50 qabanaya no way maryam maxaad u qaban weydaanba waxaasaan qabtay no way laakiin walaal hablaha xidhan oo nooc daasun haye لكن ولا الهب لها حد حدان أو نو أو أو دا سن هاي إذن كافر فرانكا ولا على حد أو مبحي ماي ولا على بريتان بحينا بريتو لا دي لايك رغو I'm going to bed now وچيكس كرق لي حدايا لي ويسي ستوكو دبنا دا وحانا رجيني ولا الله دي وحان لغا يابا قريو فربادن warunta walaal happy kunolo thank you so much leila sidoo kale the mountain walaalaya waxa soo dhawayn ku sheegaya ilaahay darti waxaan u rabaa
in wallahi inaan waji idin ka rabin waji kama rabo cidna kama rabo ilaahi subhana wa taala ajal inuu isiyo mooyaan because waxa laga yaaba laba qof oo kale sagsagsana caaw in heshiya perfect in isu noqdan britolo romantic oo halka ka dhaco ay britolo yiraahdan wow wallahi wallahi that's it mid kale facebook yada waxa laga arkayaa snapchat laga arkayo qaar oo leeyo we are having fun woo laakin ma oga waxa ka sii shisheeyo qof kaliya oo dhibtiina idin sheeganayo mid aragteen oo dhahay dhibtaas ay haysato dhibtaas ay haysato dhibtaas ay haysato behind the black screen maxaa ka shisheeyo telefoonkan aad iga eegaysiin maxaa ka shisheeyo laakin anigu walaal waxba idin kama qarin runtaan idin sheegay because waa idin dhahay anagaba aniga xaasa dhibaatooyin calaashaan sagsaag marmar wuu ila kulmaa laakiin furaha aan ku xaliyaa waa afka iyo hadal hadalkana qofka markaad la hadlayso waa inuu xasilooni waxaas iyo waxaasan walaalkaa tirsanaya maxaa xala ogaada hadda maxaa xala su-aal calaamatu su-aal waa inaad saartaa dhibaatadaada markaad sheegato waa inaad calaamatu su-aal saartaa laakiin haddii aadan calaamatu su-aal saarin oo aad tiraahdo waxaya waxaasan kaa tirsanaya dhadhadhadhadhadha jaranjar bay leedahay conflict waxa la dhaho jaranjar jaranjartu way sii badanaysaa marka dambena badaa ku dhacaysay waxaa fiican qof walba inuu wixiisa isagoo xasilooni ugu sheegtiin midda kale waan idin sheegayo waxaan kaloo idin sheegay waxyaaba lof iyo lof haydka la dhahona iska ilaaliya laba qof oo isu xanaaqsan hadday sarata koraano dhabdhabdhabdhab jacayl kama dhasho lof hayd ayaa ka bilowda marka wallahi waxaan rajeynayaa insha allah ilaahay dartii inaad wax walba ku hagaagaan insha allah biidnillaahi kariim inaan waxaan idin dhahayna wax idinkaga duxaan ilaahow hablaha soomaaliyeed nicimo thank you so much walaalo may hablaha dhan hadday wada naciimo ahaan lahayn boorin bay noqon lahayen boorin waa inaad heshaa qofku dila waa inaad heshaa qofku nooleeya waa inaad heshaa qof kulul waa inaad heshaa qof qabow you know what haddaad tiraahdo gabdhaadan ha wada noqdaan ma bataatay wada noqonayaan maalin walba ban bariis baad cuni kartaa bariis cad haddaad tiraahdo gabdhaha soomaaliyeed waa inay naciimo kale noqdaan waa bariis cade no waxaa multi familyga aad bay u fiican yihiin thanks abaayo programkan camal noo soo diyaari oh thank you walaalo facebookyada ma aha meel laysku barto exactly waa facebookyada ma aha meel laysku barto oh sister waa laysku baran karaa calaashan waxaan leeyahay qof wallaahi waad ka heli kartaa walaalo maalmaha dambena insha allah waxaynu ka hadli doonaa barayfadka qofka kula leh may qof fariida bad oh thank you so much leila sidoo kale xabiibti waxaa ka hadlaynaa hablaha romantiga wacan walaala oh dhammaantood waa romantic laakiin waa layaro kala duwan yahay walaalo warniya waxaa laga yaabaa niman baa waxaa laga yaaba waxay ka helaan gabdhaha yidhaahda may hay soo eegin waxa malagaso ninku you know qof walba waxbuu ka helaa walaalo waad ogtahayd gubee nina haddii lagu dhaho haysoo eegin anteenada ka danto nina anteenada u kacdo marka that's it we are so different waogtahay walaalo different bena laakiin awal waxaan islaa u sheeg maxaa waxaan soo diyaarin doonaa cashar ah privacy-ga qofka ka waran xaaskaaga telefoonkiisa ma haysan kartaa telefoonkaaga haddaad ka waran aad controlsho yuu la hadlayaa yuu wadaa bal waxaasna insha allah aniga oo naftayda iyo nafta xaajigeyga calaashan kasoo qaadanayo familigeyga ayaan insha allah marka wada hadli doonaa maalin kalen ka wada hadli doonaa laakiin hadda waxaan idinkaga tagayaa xadda lixda galabnimo iyo mike up guys waa idin jeclahay dhammaantiin I love you habeen wanaagsan inta i dhegaysatay ee ila caweysay ee igala qeyb qaadatay programka sida najmo sida leyla sida boqorka sida oh my god away dadkii dee commentiga soo qoraay you know I don't know kaltuun sida dadkay ma soo koobi karee I love you guys assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh